السلام عليكم ورحمة الله. وحا عاوة شرف وين إنو أه بلشادة صومالي أمريكان كوميونيتي أوف كولومبوس أوهايو أن أوهايو ستيت إن أن عاوة كسودو إنو مغادة كولومبوس ستيت أوف أوهايو أمباستور كصومالية دولة فدرال كصومالية أوفا دي مغادة واشنطن دي سي عارف أمريكان كوان كون اللهي مدانة دكتور أحمد عيسى عود وعاوة مرتي إنو أه Welcome to Columbus, Mr. Ambassador. حفلة دوائر بولي أدب أنواع الدارة هنا هنا يوهبين حالة هاي وقت يكون حوغا إنه كدا هاي محمود دارنا كان كنا هنا سبتمبر وقت يلوغ تلاقي لك هذا هنا وأنا ما حسنتي هنا وقت يكون قال لي صورتين يدو هبين حدا وسوكوب كوبيا ودد باجر دا هاي ووقت هريمي oo raba inay halkan kelmadooda ka jeesaan oo tagaan marka waxaan ku soo dhaweynaya dib baan xaflada ka qaada dhig doona hadda aayada quraan kariimka a'uudhu billahi minash shaydaanir rajiim إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تخلبهم وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبرانا فأذلونا سبيلا ربنا آتيهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين أذوا موسى فبرهه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها صدق الله العظيم عدنا واحد كسر دوينا يا gudoomiyaha gudiga qaban qaabada xafladan soo qaban qaabiyay anagu dhamaan oo mahadcelinay dadweynaha ka soo qayb galay gudiga qaban qaabada gudoomiye Cali Jaamac ku soo dhawow bismillaah alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala amri dunya wad din an aadi azban ugu mahadcelinaya gudigi soo qaban qaabiyay حفلات قروح بدن وحن كلو ما زعلنا يا دمان ددوينها اما بشهادة قيبة ذيك الدوان اللي كسوا قيب قلي حفلات وقت قود قالي او صهري اي كان هذه البنوها زعلنا يا سيدة دكتورين ولا ليال عاو عن سوء دوينينا امباستر كا صوماليا اوفرليا عرض امريكان كا مقالة واشنطن أحمد عيسى عود طبعا ومركي أوه الرئيسي سفير صوماليات تن إيو انتي أي بربورتي دولة دي صومالية شان يلواتن سنة كهر ويمادو مغاردان كولومبوس سعودان كسفيركو وحوكو سابسي هاي إنو وحوكو قال قول نقضو صومالي كوميونيتي كولومبوس قاب نولوليت كيذا يسيد حال دولة تاي أكور قالو ayuu fariirku noogu yimid inta uu joogana wuxuu la kulmi doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan ardada jaamacadu arki doonaa businessyadu arki doonaa goobaha lagu cibaadeysto arki doonaa hadii ilaahay idmo ururada kala gidisan buu arki doonaa aad iyo aad baan marka ugu faraxsanahay inaan safiirkeena Soomaaliya ee Mareykanka ku soo dhaweyno anaga bulshada anagu ah reer Columbus aad iyo aad bay farxad noogu tahay وأنا هبين تاريخي هاي النوت هاي وأمركي وجوه الرئيسي تذكر رير كولومبوس وحي عام كويهين إن السود ويان مرتضى مدحة الصومالية تاسينا وحي موتين إيسا ولي إن إيسا نجا جورين والدنيا دي يا صومال المدي يا درج عيل كي أي موتين إيسا هذه آد بانو جمع سنتين سيد المرور بوشر ويسان مسؤولين الصومالية نوغو يمادو بوغشادة مر لباد بانو حنسو دوين هيا سفير كان أحمد عيسى عود كسو دوو مغارد كولومبوس شعب في كولومبوس وسو دوو كله قعمو فرون يقلب فرون انت كدي وقت واسك عريري وحانو بنين دوانا حتي إلهي المانو إنا فرون بالي وطلقلي داد بدن وعاود دوانا هي إنا لبك المكير هذا الميشان هذه آد بعد ما سنتين سيدادو بسوقي بشين
الدنيا علي جامعة ديات بو مهتسي هاي حتى أنا واحد كسر دوين يا محمود جامع أو كسر دوين دوانا مسؤول أجنبي وانا لجو قلبتنا وقت هريمي وهل كان سفير كسر دوين يا أنت أسرع له الله هذا وقت قاعريرها وقت هرنا وايم كسر دو محمود جامع ما سنتي حامد وسلامتين دمان برشيد الصومالية رار كولومبس كسر قريب كشيء حفلة كسر دوين أم باشتر أحمد عود وحن ربعنا هذا كسر دوينه and Michael Stenciano, council member, City of Columbus, oo u yimid inuu waqtigiisa ka soo qaatay faamilkiisa iyada oo ogtiin maanta Britain ma la shaqo tahay ee maal ahaad qoyskiisa ay hadan la qaato oo yimid halkan inuu nala soo dhawayo ambassador keenna ayaan ku soo dhawaynaya waxaan kala rabaynaa inii sheego waxa waqtigeena schedule-ka xoo gadaal looga dhacay waxa outfit-ki hore noo yimid oo halkan abaar hal saac nala joogay Kevin Boyce oo ah state representative district 25 district leader Soomaali deegantahay waxa uu asaguna iga codsaday on behalf of him inaan ambassador ku soo dhaweeyo Columbus aan gaarsiiyo 14 inuu ku soo dhaweeyo magaalada laakiin schedule kan uu san joogi karin campaign ma ku jira oo wuxuu noqonaya Franklin County commissioner buu noqonaya marka taasna waa in sheegay waxa kale to ayuu nala joogtay oo baxday ambassadorkana banaanka isku salaameen oo ku soo dhawayse Columbus city council member Elizabeth Brown marka waxaan hadda ku soo dhawaynaya mikrofoonkan Michael Stenciano I am going to welcome Michael Stenciano city council member of Columbus to welcome the ambassador with us welcome Michael Thank you and welcome, Ambassador. On behalf of the Mayor of City of Columbus, Andrew Ginther, and my council colleagues, as you mentioned, I think a number of you met, Elizabeth Brown was here earlier, truly special to have you and welcome you to our city. The City of Columbus, I hear you're taking a tour of a number of cities. We obviously feel City of Columbus is one of the best cities in the United States, and part of the reason we feel and have so much pride in it is because of our wonderful Somalian community. They are an integral part of our economic, an education foundation of the city. The community continues to amaze and really challenge our city to continue to welcome not only the first generation but many generations. And so, again, honored to have you here and welcome you on behalf of the mayor and the rest of City Council. Thank you. Thank you. aw marti badan oo waxa ay noo joogtaa xilal kala duwan Soomaaliya ka soo qabatay aw ambassadorka martida inuu ahay wuxuu nasiib u yeeshay ambassadorkii ugu dambeeyay dawladda Soomaaliya 91 ambassadorkii ugu dambeeyay Washington DC waxa uusna garab fadhiyay oo mikrofoon ku soo dhaweyn doona mudane Cabdikariin Sheikh Cali ayaa uusna fadhiya marka waa opportunity dheeraad ah labada ambassadorkii ugu dambeeyay innagu xafladeena si qaada dhigayna haddana waxaan ku soo dhawayn doonaa mas'uuliyiin kala duwan ambassadorkuna waa inuu ku dhameyn doonaa waxaan microphone ku soo dhawayn doonaa ambassadorkii aan machine gareeyo ugu dhameeyay booska hadda uu joogo inuu joogay 1991 markii dawladdeen ugu dhameysay burburtay hadda waxaan ku soo dhawayn doonaa Sultan Abdullah Nur Farax hadda halkan kelmad ka oran doona markaan waxa la galay waqtigoodayaasha iyo soo dhawayn بسم الله الحمد لله إله بعض ما هتسكله سكر كنا إنترنت المش إنه بكل نسيء حفلة دا إنه كسر دوين إنه أمبassador كا إنت إنك سوا قريب شيء عادي عاد بدو ما تنتي إنت مقرنا سومالي لا مقرنا يعني نفس قول ما هتسي سكر صباح كم مقرنا عادينا قديم مقرني iyana waa maatay arinta aan ka hadli rabaa laba wajib aan kala qaadayaa wajiga koowaad waxa weeyaan inaga reer Columbus dadna waxa la yiraahdaa ilaa shacabiga ee Soomaalida ahayd degan halkana waa konton kun oo qof konton kun marka laynagu qiyaaso ninka inoo yimid ee Washington ka yimid waa ambassadorka ummadda Soomaaliyeed ma aha mid qabiila mid qofa mid qoysa iyo wax u egtoon waxaan matalayaa
calankii Soomaaliyeed ee Somali Republic Laurentry ayuu wataa kaasuna ku joogaa Mareykanka kaasuu ku joogaa oo wakiil ka yahay waxaana si darro ah marka inay in yar oo kooban oo iswada taqaani ay soo dhaweyso ummadii Soomaaliyeed inteedii kalena ay maqan tahay wax laga xishooda weeyaan waxay ku maqan yihiin iyaga og taa haligaasa kaga gudbayaa waxa weeyaan arrinta labaad ee aan doonayo inaan taabto dalkan dinikan ama stori inoo ka ah ninka yidhaahda Axmed ciise cawad wixii inaga danaheena aynu ka tabanayno halkan dani inaga gasho cidda aynu la tagayna waa isaga sida aynu ognahay dhalinyaro fara badan ayaa jeelasha ku jira kuwa soo tahriibay oo xidhan oo la celinayaa jira waran aan maqlayay dee suuqa xasaradda ku jirta waxay weeyaan ama suurka isagaaba yidhi hal celiyo waa warka suuqa weyn ma aha war official ah oo aanu aragnay waxa habboon markaa wixii aynu dhibaato qabno gaar ahaan iyo guud ahaanba horteenna inaynu ka sheekano gaar ahaan cidii u arkaysa ay u sheegto tirada war wax ayaa waxa ayaa naga maqan dadka xiran iyo ummada dhibaateysan ee kale ee u baahan in uu wax ka qabto sida aynu inagu waajibka ah baynu ugu sheegaynaa sida aan mar kale u sheegay ee ah guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaan ku soo gabagabeynayaa ama suurku waa mahadsan yahay maadaama uu intaa safar u soo galay inuu ina arko oo inala kulmo oo danaheenna iyo waajibaadka waxa aynu ku noolahay iyo qaabka aynu u degannahay uu ogaado muddana uu inala joogayo cid walba anigu rabo inuu arko wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Suldaan Saleebaan oo kelmad halkan ka oran doona Suldaan kusoo dhow Haaj Saleebaan kusoo dhow Bismillaahi Raxmaan Raxiim Assalaamu Calaykum maanta waxaan halkan isugu nimid inaan kusoo dhaweyno ambassadorkeena Axmed Cawad imaatanka asagoo noo imaaday aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay raggii qabanqaabiyey xafladdan in loo dhigo ayagana waxay mudan yihiin awaal gaar ah iyo mudnaan gaar ah ambassador soo dhawow Columbus Wagtan dadka Columbus dhammaan u joogaan inta maqanna anaga u joogna anagaana mithelina ma u baahnin inaan anaga aan iraahno dadka maqan fariinta magaarsiin karno inaan iraahno marabno anaga ayaa deliver ah anaga gaarsiineyna qofkii waqtu waayey maanta waxaan taagannahay Soomaaliya markii lagu leeyahay calanka Soomaaliya markii hore wuxuu taagnaa 25 sano Soomaali dhexdeeda buu dhulka ku yaalay markii la soo qaaday waxaa la soo gaarsiiyey waddanka Mareykanka hadda iskale qayb qayb maaha qabiil iska ma laha danahan guud oo dadka Soomaalida u dan ah ayaa loo taagay raggii qabanqaabiyey way ku mahadsan yihiin mar labaad waxaan leeyahay dhammaan inta waqtigooda ku soo bixiyay inay imaadaan xafladan lagu soo dhaweynayo ambassadorka
آدي آد بيو محسين مروى البنع حلكي أذي وكسارين أذ قبسة دواي نينكي هرأو أها مدحو أها صوماليا مركي دولة السنيك إيو حدا وقت يدا دنبيقو دولة كميلغار كأهيد نينكي مدح نقضي إلا إيا حدا مدح بونو ياهي مدح تنين مدن وحا بيحيا إله با بيحيا وحل اسكهي لماها مركي على مدى كسارن تاعي عاد أركتو وفق مركي لدورناي وانين إلهي دورتي أدينا أمدي ذكرت وحي إلهي كس نن إلهي وحي سيئي أدي أمدي ذكرت مرق واحد الربع أنجا إن تنزلات يسوس سمينه أو أن واحد سميسنه أن إم باور جرين أو قرآن أو قادنا ما إن واحد سميسنه هذا إن نقول كدينا لما ولا ما بعنا مرق الدوينها هذا البدن حام بوشاليري أنا وحنا هاي حد دت قبل نمدونا قفك قبل نمدون كمعها إن الدجالنتيد إن الدديشيد إن الوحون سميسد معها قبل نمدا قف والبوحة حلك سارا إنه ماشي أسوى حقوق قبل كرو إنه قبته قفنا إسكمالها قفنا لوما فيرناي مركا إسكول كده جرنا أنا هنا أردها وحلي جري معنا قبيا يا أن لترين جري أو أمبران جري أو أنا أن أنا أنا سواح في ذي جري سيدا مركل دي جري قواني ماذا هول يرنينا كم هلايو ساوي جيف يهرو تكم تماد هل كي تالو حكا حيا هل سيو دبو يان هوري أنا وجدو بهدف كيدو يان مركل وعن أبهان هاي مرول با إن أن أنا أن إسبهيسنو أو إس إن باور جرينو oo ninkii walaalkeena ameesha ilaahay u alfo in anaga aan taageerno way haduu qaldan yahay hadaan adiga cilmi leedahay ilmigu ku caawi walaalkaa qaldan toosi u gargaar maana diin ninkan waxba ma aha diin fadlan anigu soo gaabinay haduu qofku madaxweyne noqdo maanta madaxweyne way berito shacab buu noqonayaa سفير كمانتا أسجانا مثليا ألان كان أسجى أحد مذهبين نوعا إن أمريكا هداد أكتاي هداد الأوين مذهبين هنواي أنا أسجانا أسجى وكيل نجاء سوماليا أسجى وكيل كأ أو هل كجوج قفك وكيل كأها إن أدي بربريس معا وكيل نمدس إن تغيرت إن باور جريس دواي marka fadlan taasna waa dardaar qofkii masuul aho Soomaali dhanba masuul u tahay qofkii hil lagu dhiibo xilka waxaad u saaran tahay Soomaali weyn maayna hal nin maaha qabiil maaha ana halkan waxaan u nimid maanta Soomaalinimo markii safaaradda la furayna waan ka qayb galnay waxa 7-8 saacadood gaari kaxeynayna markaas uma soconin ana Washington waxaan u soconay قبل ير أو سومالي دول سومالي أيام أصعني أو سفارة دين كوير مركا انت أيام كسو قبل قبلين يا مركا جال أحمد ما جال باندي جرني مركي هوري جال باندي جرني جال وام كلمة مهم أنا نوع أهيد أو وين جال أحمد كسو دو كولومبوس بولشيفين دو كولومبوس وانو كسو دوبينينا وانو كتاغير سنعي وانو كسو مرتقادينا ان شاء الله دي الى انو انت كرانكا قبو الى هكو قرب قبو السلام عليكم حدنا وحان كسو دوبينينا دكتور آدم عمر وهل كان كلمتك ورندونا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى إمام الله جانس كان نوافجي وحونا سن بان سقول نمت إلى إذا كيس وحان حساب سنينا أجر بان حساب سنينا لأن وحان سقول نمت دن صومالية دن جريتان أيان سقول نمت إنتاس وحان مقاضنا يا وحويان هردعهان مركو قول رئيسا
جودهان وحين كل سلام يا سلام تسلمك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. سلام كدب سفير كنجا أحمد عيسى عود أنا أقول الله يا مجا عبد الشوينتا كولومبوس أوهايو سيدات كيقول الرئيم بيجه الرئيم بيشجعن وعم كوجس الرئيين نجعمة فرن Welcome to Columbus, Ohio. And so doing task badi and safir ka hadi ilahi idinkeedii leeyahay waajibaadkiisi iyo hawsha asaga u taala and asaga no sheegi doona laakiin kabul shahan Soomaali ahaan محان أنه يعني قمن كرنا رول كنا جوام حي محان له هنا سفيره وحناقه سفيره وحناقه مش محان ده هنا وحويان أو وحوذا قب قبنا أنا وحوذا قبنا وحين نقل ده أن توسي سنه and الحمد لله يا and فرق لي فول ما نقدو سفير كهدي ماشي لوس هو مجاعبي كوميونيتي أهان وحين نجا وحين نجا قلت النورد أمريكا جودهان وحويان هدان نورد سوق عشانه وحويان جريتان كعلن كان سوماليات وحن قارسين كرنا ميل هذا وصل رئيس هدي إلى يرادو أول سوق عشانه وحن لنا هاي إلى سبحانه وتعالى إن أمها العلنه حلي أو ما أردت علنا كسوامالي الله جواي ما أرتي ماشان هذا إن شو بنو أو ما أرتي واشنطن دي سي أما مريكان جودهان أما أدون كبر ما هدي إلهي سوء إليه وحوي يعني إن شاء الله وحوي يعني إن كفر أذقنه إن نسوك عشانه إن ما أرتي ما أرتي سوق رأس النوى الله جمار ما وحلا يابله هو ما داري ولا يابله ninki leeri xilbaan u dhiibanay ama xilbaan u magacaabnay ama loo magacaabo oo ilaahay meeshii geeyaba waxa weeyaan inaan lugaha qabanno oo waxuun ka aan ka sheegno taasis waxa weeyaan not good ma wanaagsan waxaas oo kale inaan wax saxna loo baahanyahay moogiye waxa weeyaan lugu qabasho iyo qofkii waxa weeyaan sidaas way in laga daba geeyo waxa weeyaan shame on us way وحلال وحين سوغايا يا كوين وحويان ان مارتي دليل وقت جيدي ان لغارين وحويان ان وقت لا دليل ما غارين ان باسدركا ان الحمد لله يا وحويان يا لا دغدغين واخ بدن بان قبان كرنا تاس تاس واي تنكله ان ماي سين لها ان باسدركم ان ويديه أنا كم بيع ولا ري بيع وهرت أرت مد ما يكلا ده هاي هل بدلوا أنا كم على بدن هديكم خيالة ما أنفعها سأدونك هل بدلوا على ري مارك جوابتي أحمد كسوغان إن شاء الله هدي أو مارتي اللي بدلوا يهدي كلام لكن we never change it ما بدلوا you know we never accept it إن شاء الله وحويان سيدي بو جيري دونا هدي الله يراد وانا جيري دونا هدي الله يراد جيل كان نقدم بيا عن كسنو انتا سنده الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما سنتي أمباسدر سولو كولومبوس أوهايو مرلبات إمار سدحات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام دكتور هذا نهاد بو مهدسان يحي إن شاء الله سيدو شاينا عالن كان بلوغا وحديك تشانتا جيسري waxaan laga ma bedeli doono waxaan u maleeynaa aadan wuxuu nasuusinayaa waqtigii SYL iyo Somali Band iyo Great Somalia wasideed waxa laga ma bedeli doono bulshadu waxba ka cabsan arintaas insha Allah haddana waxaan insha Allah ku soo dhaweynayaa mikrofoonka horta waxaan ka wada daraynaa waqtigu waa ciriir waa habeen axada waxaan rabnaa ambassador keenaa waqti fiican u helo inoo waramo su'aalana weydiino marka waa soo koobanayna hadalada waa soo koobayna hadda waxaan ku soo dhawayn doonaa laba laba daqiiqo waxaan codsanayaa in lagu soo koobo ugaas Cabdullaahi Faarax ku soo dhawowo kelmad codsaday inuu halkan ka yiraahdo
بسم الله الحمد لله صلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخياري السلام كديب أمباشتور السود وو مر لوادي مر سدحات أدبا نغفر حسننا هنا نصوب وقته وقد نوتم هذا وحركا عسنين مركوبات لباد سدحات إيه إنبادن وكم إذا واختقاق إنا نوتم هذا ونصوب وقته وحان آمين سنة هاي مركز تقف سوماليات با خدك كوغو جيرو كره الله هايو كوغو سو سعودو كو تاغن كلا فرديو قف كستان وحوكا الله يا دانتا سوماليات مركا إنا داتكاس إياد غاد او دبع سناتو او هايينا لايينا اد او نغو تقف دبع سن او دالكا إيا داتكا سوماليات مزولكا او دقايستا إنا نغوتو من كاعو سنين مر لواد إيا مر سدحاد انتا كدب وحان فيلا هايا كنتن كاستيد امريكان كا دغمو اما غوبل انو قف سوماليا كو خرنين ما جيرو سي خير الشرع او بربر او كلا داسانان دلك لو سو غلي دد دنبيال بدن كو غلي دد كيال وحياه فر بدن او كلا غديسن با لو غلي حبسيدا با لو جيرا وحان كا عسنينا مركا انا تكتو محكمدها اسبيتالدا حبسيدا اسكولدا meelaha dadka Soomaaliyeed ay isku imaadaan dhamaan inaad aathaar ku yeelato oo tagtan ka codsanayna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa oo kale intaan iyo England ay marqaati ka yihiin qof kasto Soomaali ah qiimaha uu haysto oo lacag uu ku jecel yahay dalka Mareykanka inuu yimaado dalka iyagina hadii dawlad ka jirta adaba wakiil nooga ah oo nooga warami karo anaga sa waxaan aaminsanahay inaannu dawlad hadda la isku halayn karin nabadgelyadeeda inay jirin waxaan ka codsanaynaa dadka iyaga fadhigaaga iyo hoteelkaaga waan kugu iman doonaa Cali Jaamac waan balanta ii qabanayo garabkaaga bidix fadhiyo waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad aasaar ku yeelato dadka Soomaaliyeed ee xiran ee xabsiyada ku jira ee dhiban isbitaalada iyo iskuulada iyo inaad booqato salaam aleykum raxmatullahi wabarakatuh aad baan u mahadsantahay أدو ما سيدي أسعد الله مرلوات بانكو إليني هذا الكواحن السنة إلا سوكو هذا واحن كالمسين دونا الشريف علي كسو دو أحمد الله رب العالمين حمد عباده الشاكرين الذاكرين حمدا يوافي نعم الله علينا ويكافئ مزيدا وصلاة وسلاما على المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين سعادة السفير سلام الله عليك ورحمة الله وبركاته وكسود وينينا أنا كهاد لا أضيعش إن مقالة كولومبوس خاصة وحمق هو قرين أضيعش رجل بنادري أنا كوكيلة كسود وكولومبوس وحن ربا سيدي إنه وحير كوشة قال بدر يغنوا اللي سي حامد لو أيد بتاعي هي شو ماله وحير هذا نكرر شيء بين أخرسون مقالة أنا أوجد سعادة السفير ده إسوافق صن ماله I'll tell you this والله بالله طلع تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ساسا انا اسكو خريين او ملينا ولا كل جيدا كان صاحي ستا سعاده السفير دنيانا وا لا تغايا وا لبا معلومات كليغا قبر جليسا وحان كو فرحسنا انا انت تيمد دليردي وي خرنتهي غبدهن ميله تجراني ميل كلا ما غرانايو علمي وي دمن محبوب ساسا لوو جيدا والله maana hor waxaan la sheekaysanay dhalinyaradan badan la sheekaysta markaas amid uu weeri sharif Soomaali maxaa loo dhahay waxa way dad ma taqaan afrikaan maxaa jiraan yiri Soomaali waa resist uu yiri maxaa jiraan dhahay maxaa ku leeyahay 4.5 maxaa way yiri in kaartu uu weyn meeshay nooga timid aan ii sheegaya wallahi billahi ma fiish 4.5 aniga xagga diintan ka hadlaa dawladda kama hadlaa laana ilaahay wuxuu leeyahay inna akramakum indallahi atqaakum birri wa law yidina رسول كان وحوله صلى الله عليه وسلم لا فرق لعربين على عجمي إلا بالتقوى هالشيء يقفي عن أنكر توحوه إنا يعقل بضنته إنا إله يقده ذه مداس كلية رسول كان وحوله صلى الله عليه وسلم مركل ويديه يا إنا يعقل بضنه ليري أذكركم كان موت كحسوستا إنا يعقل بضنه ليري إن كلام مجر حبيبتي إن كل هاي وإجيرتا شيطان كيف الصومالي وامرين شيطان هذا شغل أنا هسا دفوكو هسا محاجر اللي يرد الصومال ولا صوب بحن ورا 4.5 هاي خاصة إلى كل رجينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا واحد كلمة سين دورا وقاس بشير وقاس مهد كسرو تغيير تغيير بان ودي جرالي هذا
السلام عليكم دمان وسلامي دتك رير كولومبوس وحس سلامي وكله سفيرك المحيدي باشادرك احمد عيسى عود وكسروين يا شال سفير كسروا كولومبوس انت امريكا كغبو نبي ابراهيم باولكيس اسماعيل ايا و قبي غبر بو قبي نبي ابراهيم ومده كم قنا وا غبر دوين و هو كويري بلكا ورن نولشين يا حاس كساتين كور وا على عاشق و هو كويري اسماعيل مركو كو يمادو واحد كترا غوري عتبديس بدل اسماعيل باويمت لا يا كويبد بمانت مركاس تري ني وينو اودي اي يمد و هو كويري غوري عتبديس بدل وا كفري بردا باي فر بردا وادغ وا كفري غبر كلو غورسدي gabadhii kale markuu guursaday waadana muddo kale soo noqday markaas wuxuu yiri balwaro maxaad ku nooshin aad baan fiicanahay waan wanaagsanahay ilaahay ma hadibad waxaad ku tiraa wuxuu yiri ismaaciil guriga xatabadiisa adkee hadii waan ku adkaysanahay ayaa wuxuu ku furmahay abaaya furin bigu wuxuu waan ku adkaysanahay wadi joogta hadda waxaan u la jeedaa Soomaaliya dib badan ba ka soo dhacay dib ka soo dhacayna la isma waydiinayo aan ognahay ma cala aleen waxa uu ilaahay qadaray qof ba sameeyay anagu ma dhahayna waa qadar waa xukun ilaahay ba dhacay xukunka ilaahay dhacayna alla bari iyo toobadkeen iyo ayadu la su'aalo la fayoobaado unba lagaga bixi karo laakiin hadii ay qoomku noqdo qof qof kale oo mid ku taago waxba ino hagaagi maayaan waxaad mudawaan sarifnay calankan uu sarifmay shan calan kala soo baxnay inta ayad Columbus joogta ee Soomaalida aad baan u ficanahay waxaan u barnaa waxaanu sameeyay san businessyo siyaabo badan dad isugu xiran baana community badan baa leeyahay haddana hal community baa naga dhaxayoo calankan oo simaad qolowal calan walba inta maamul ay ka kooban tahay Soomaaliya qolowal community ba goonay leedahay haddana community guud baa leeyahay isugu nimaad oo Soomaaliya ismo moogin dad isugu xiran isug baanahay dadkii wadanka naga soo horeeyay waa mu ka fiicanahay xagga dhaqaalaha xagga waxbarashada xagga soo aad baan u fiicanahay ma xumin sida loo sheegayo uma xumin ta guri walba shanti ilmoode walaale meel joogta mawda fiicnaan kara mid ba xumaan habsi ku gali mid ba xumaan meel kale waadi mid ba fiicnaan wax baran gabadh ba fiicnaan wax baran dadka intii sabadan ba hadda gabadha keenay waaba la dhaafay wiilashi aad baan u wanaagsanahay wax dhibaato oo hadda sheegana ma jirto laakiin xanuunka ayagu waxa weey Muqdisho miskiin koris arinta taala ayaana dhibaysa shacabkii Muqdisho shan iyo labaatan sano inay argagax ku jiraan qaarada dhintaan qaarada waxmaan welin ay sidii yihiin dawlad federaalna la sameeyay dawladdii federaalka markii la sameeyay waxay ku ekaatay baarlamaankii golaha wasiirada iyo madaxweynihii qaybihii dambe ee dawladda ilaa hadda waan sugeynaa waa baawur inta kulka inta la sameeyay qaybtii dambe laga jaray aw ciidamada qalabka sidee qaybii kale aw ciidamada qalabka sidee aw dhaqaalihii aw siyaasadii aw garsoorkii aw shacabkii dhaqaalihii waxa noo galay beesha caalamka ciidamada qalabka sidee waxa noo galay amiso marka dadse dalkaas lagu halan karaa sidee dadkaas ku deegaan dalkaas ku deegaan haddii anaga waxba gacanta noogu jirin sidee wax ku hagaa karaan waxaan codsanaynaa yaan si taraarin meel fog yana gaarin dalka madaxiina waa laga haystaa minjiina waa laga haystaa calooshina waa laga haystaa saddexda waa looga fadhiyaa kurki maskaxda Itoobiya nooga fadhida calooshi beesha caalamka naga fadhida lugii waxaan nooga fadhida maxay idin imanka la jiray Ugandis iyo Amso seenu ka cayna marka ma kale karaa baan codsanaynaa inay Soomaali jaal safiir inay isku tashato danaheeda loo madax baneeyo balaabisha dawladda federaalka intii la sameeyay haday wax kale sameeyeen waayaan al-shabaabna dalka ka xoreeyeen dadkana maamulada la sameeyeena xuduudaha uu kala sameeyaan dadku ayaga markaas ku filaano yaani dantooda qabsanaya wax baranaya dhaqaalahooda caafimaadkooda difaacanaya deegaankooda waxaan sanaynaa bal inta dawladda federaalku inay isku daydo oo dadka xuquuq qabato waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaaliya qadar Ilaahay ba dhacay qadarka Ilaahayna Ilaahay bariidiisa umba laga bixi karaa qowman badan bu Ilaahay diray quraanka waa aragtay reeban israaliyiintu ilaahay ka hadlayo suuratul baqara gala suurada badan dhageysta aad u dhageysta quraanka ilaahay qowman badan baa tagay adduunka ilaahay markuu inoo abuuray malaa'igtu waxay ku tiri ilaahay ma dad wadanka adduunka fasaadi oo dhig ku daadiyaad ku beeris kuwii la inaga hadlay inaga ilaahay wuxuu uga jawaabay kuwa khayr badan oo idaan kuugu baa ku jira nabiyada ku jira waxyaabo badan baa ku jira yaa dad khayrka lahow dhig ilaahay u tiri
كوي سال يربي إنه نقا كوي خير بدن يكوحن بوان سويجرا مركب وحن إلى جال هاي تدوادني صدق على فرقضات إلى قران كيس كشيء جاي مدة سحلا إن نقرنا وإن الرعيو السلام عليكم نوسوك هو بين وحن ملاين ودن كان وح كجرا وح لإقول أبورجنت مركب قبله هنا كتجنا ما مودا يهدى وحن ملاين عاو بحر ما كجرا قبلها وين لسيا وقت جودة هذا وح كسر دوين يا جبر سوماليات oo gabdhaha matali doonta mar walba gabdhaha kuraasidooda waa boobnaayno hal kursi baan ugu golahay caawo waxaan ku soo dhaweynayaa daqiiqad xasiisa aadan xirsi ku soo dhawo hadii kale wadaawad baan ugu furmaysa hadda loo saabiyo gabadha kaliya aan soo dhaweynay loo saabin waayo kana soo galma salaamu alaykum dhamaan dadweynaha sharaf leh kan isugu yimid waa salaamaya سلام كدب وحن سلامينا سفير كنا قالي جاء هو إنه صوب وقضي أنا وكوه الله يمجع أيق يمجع قبلها مجال التن ساعة السفير وحن كلنا يسود ومري الله به وكفر حسن هاي إماتك هلك نوبتي وكفر حسن دانا قبلها رجع نشوف من هي إن مدك هله عا وحن آدي آدي كفر حسن هاي وحن صوح الصنع يا تاريخ دي واجد دجال كنا عي بالله لو تنكي سنة كهر سفارتها وجوجي شري مركا قيمة وسفير كفرية يا سفارة يوشي بندريم يا دولة نمدي مركا عاو مارك تسكر وحواركا فكرة يوحنا كرتشيدا هنا أدوغنا نقطتي كي إلهي هوشي صوف وتذيو أننا وكوجرب تاجن هاي إماتن كاجن وحرتشينا إنه عاو كلينا نقول أدنوسو نقطتي أننا كو إمان كرو حريرنا الله عن كرو هيري هون دان هاي تتك مجالات كن دجن وكوجرب تاجن هاي dadka caawo kala maqan waxa weeyaan waa ku sugeyna ayaamaha kan laakiin marbaan la yiri wuxuu u tagay odaga xamar xogaasaas wada lacaday dadkan waa mashquul iyo naagihii gabdhihii aad bay u imaan lahayd laakiin caawo qalinmihi iskool bay birileen hawleyn leeyeen saasa lacaday laakiin waa ku rabnaa ma aragto waan ku faraxsanahay maatinkaaga waxaan ku rajaynayaa khayr sida ay nabaday aad baa ma santaa ansiisaadan xirsi waxa mooda gabdhuhu dhinac walba ay kaga fiicayeen hatta xagga hadalka iyaga hadalkoodu waa kooban yahay marka waayadan dambe inta burbur ku dhacay inta badan xagga gabdhaha maareeyta waxbarashada looga jaamacadii 170 waa gabdho weelashii gabdhii isku dadaa gabdhii mar hore qalin jabeen weelashina waa ku leeyahay waxba ay ugu soo noqday oo way iska looxjiid baa noqonay marka waxa mooda in rag xagga raga maareeyta waayad gabdhuhu aadina ka wanaagsan yihiin waana ku faraxsanahay guri aan gabadha dhisno ma dhismo waxa codsatay gabar ee rabta inay ambassador ku soo dhaweeyso buraam soo dhaweeyna gabadhaas aan ku soo dhaweeynaa laba daqiiqo soo dhawow ee sahro ku soo dhawow aad baa u mahadsan tahay assalamu alaykum wa aydin wa salaam aqyaarta sharafta leh salaanta muslimka ayaan idin ku salaamay marka ugu horeysa marka labaadna waxaan soo dhaweeynaa axmed ciise cawad iyo rashid aadan xirsi oo asna marti noogu ah magaalada Columbus ee caawa waxaan rabaa inaan labadoo xabo sida caadada ahaan jirtay inaan ka tuuro waxaan leeyahay barnaamij kale aad ayaan uga xumahay oo laga sugaayo asagana caawa marka sidaas daraadeed waxaan rabaa inaan wax yar baraanbura inaan ka sii tuuro cududda Soomaaliyeed waa cadiib ayihiin عريق سوهم أهالي ربيه يوعلاهات كقاد نبض واعيه ارتيه عاد نوه قعيلي الله يوكوه عوضيه عافي ماهات كبير وأحمد عيسى عوض رشيد بان عطسان هيا إن إيسان الله إن عالهان كنو عاهات دمارو odkaso ciliida caada hawginaun ilaahay shacab albaaha bada u xiraahaanuna wuhud lahayn dhagihii laga uhuday indhihiina arag lahayn amarku tahag lahayn tani waa halba ku oofsanaa ee way taaliyaariye rabbihiyow inuu adeeg أمد سوهم أهالي أرسى ما هنكو بير أمين إلهي عركة تهاجيو عيد قوغل كديغي عقلق نوه يهلي عيرا هبتان نوه داري
عاد عيدي يا حان عاد كسارينو كلا على همي يميد بها عينك يليو عرور يا عروه لكله ولا عير سنياي علمي يا عهم كله ولا عبانيا على عره هرسباها عولا وجرا عسيس بها تها يسو مالنا بذعوري وريا سوما هاري دباها هلا دوريا وداني دهرتي يو حقي دولة لغايرا دواء يا دي دبتراها يو دركا هانسكالي ويان دبر شابين شعاها وكينا دي منكا دروي غعونا هيا ما هانديك سوه دعسادا دلان كايا دو مركا قرياها هودا هانو دعين أحمد يا رشيد وبقهر تويا باهاتيين بلشاد صوه ماهالي يديهن كاوباها ورواعن أبا بركبوه حاساها قوب الله بهاي بلد كواشتوه يحماها ربو بنديه رسولي برواقيا قاهيرنا ربيه قيها كوبرشيرو وكم بلد كي ناديهن كوبت باهاد قوا مركو قابيه القلوه عدو قرشوه كلومي وحقابا قاهب شيدوه الكن قال هاي وحقابا قاهب شيدوه لانك قال هاي قدونا كقوه يمقوه استبوه ويهيس قرط مركو سهاري قانيه يالبوه كداغي تكا سوقه ليوه ملقبوه ركقوضي أصنا مركو غاهاتيوه قيبتك لك ليغي سومالي إسقابو إنتان قويس بناهان لنغور هذا مبلاك هذا ينقوم هذا علينا يا وويل ودني يا سومالي أنشعلنا هاي أستغل وحان أترين يا برامبري الدعاء هذا نو بقرك يا ذا نو يا هل عندك هذا نو عيد ما يسوه مالي عاهي والبابا عذركم ما قهر عوده داد الله ما عشاده عقه ميه شهد قلتناها عافي ما هاد كوار وحد عسانا هيس ربيه غيها كوك عوينه إوا كعور يا هاني عذاها وقادوكم عنان وحا برام بركان سوت تريد هو يحدي يبوس وحانا هاي أحمد باللوبضا وحانا هاي داديه سونكو شعي الأدون ديقو قهرته وعيوه وداكراها صباحي دعانكو سوه دلدالها ياها كوكو دكتي دايورا هاد كيو دبا هاي شانكو سوه درا اداشكا جوهوك تايوه ميشا هاد دكتابا دعانكو سوه ديرا هاي ياها كوكو دكتي وما تنتين هاوي ونكسن Thank you guys وحالي يلحل حبو الشربة كدر Somali say rabti heshe Ahmed Barko no yimid wa Washington calankeen laga taaga before maqabin waxa sanaka Somali say rabti heshe salaama joog sama kuwar Somali say rabti heshe salaama joog sama kuwar calankiyon saliq lahayn calankiyon saliq lahayn la suraayo wiino sida that's why Ahmed thank you هذا واحد كسود وين يا إلى سود ويا قدوميها جالية دا وهاي استيد الصومالية مدن حسن عمر كسود ومغرفان
مركو وار ريسا وحان كسو دوينينا كولومبوس امباشتور كسوماليدا في يونايتد ستيتس احمد عيسى عود او مركي سومالي ديبو دلاتي امباشتور كي اوه ريي او يميد ودن كامريكنكا وحان كفر حسان عاو انو نلتشو سودو امباشتور انو هادا كور وحان كنتي ويعر انو قوليها لاي هاي مركي الله ايغو وحان هل كان باغضي وان اميد ايضا سفارت كلا انو لان هاي انتان دولد سومالي ان بان باغضي سفارت انو لان هاي هو امباشتور كي هاي عبد الكريم وتوغو عبد الكريم علي عمر وانو سمغ عنا انا حسن علي عمر بالله الى هذا عاونا وحاتوغا احمد عيسى عود واسون امباشتور كلا مركو حان لها انو ابرتونتي وانا الالهي اقاسيي inaan arko laba safiir oo is aqfadhida labadooda markay laba waxyaalood oo kala duwanaayeen ee labadooda waa laba inoo nasiib badan ee waxay u kala duwanaayeen nin wuxuu maanta haystaa dad Soomaali ah oo 500,000 gaar ah America jooga oo dad aqoon leh ku jiraan oo dad dhaqaale leh ku jiraan oo dad wax garan leh ku jiraan oo dad wadaniyiin ku jiraan oo awood u leeyahay inuu noqdo dadka diasporada uu noqdo bridge ee dawladda Soomaaliyeed ninka kala nasiib buu lahaa oo waqtiga ayada dawladda Soomaaliyeed dawlad xoog badan oo maxaa la yiraahdaa ballaaran bay ahayd laakiin aan diaspora minnaasin joogina Washington ay ku nool 30 qof kaliya ay wadanka Mareykanka ba joogay 30 qof ay America ba joogtay marka waxay ahayd laba arrimood oo ma aragtay runtii ah baarale noqon karta waxaan runtii aan ogaahay in dadka Soomaali calanka Soomaaliyeed markaan United Nations ka fiiriyo markaan meel walba tago calanka Soomaaliyeed waa ka maqnaan jiray laakiin maanta meel la meesha tagtid ba calanka Soomaaliyeed waa ka muuqda waana farxad qiimo ku fadhida runtii markaan taa dhaafo Ahmed runtii dadka Soomaalida had iyo jeer way xoog saaraan waxa negative ka laakiin waxa positive ka xoog ma saaraan intaan magaaladan joognay wali maana arag laba qabiil oo Soomaaliya ku dirreysa magaaladan maana arag laba qof oo dhibaato weyn ay dhaxmartay dadka Soomaalida waa wada nool yahay ganacsiga waa wada leeyahay businesska waa wadaagaan deris weeye gudaha laan laga sheego laakiin halkaan laan kama jiro xaflada waa ka dhacaan laakiin wax inta dhaafsan ma jiraan sida daraad dadka Soomaalida waa dad walaala horumar badan bayna sameynayaan xagga dhaqaalaha ka sameynayaan xagga waxbarashada ka sameynayaan oo hatta ay ka sameeyeen xagga codka oo runtii vote-koodu uu qiimo leeyahay haddii ay u qiimeysu yeelaan oo midnimo u kala cararaan ay wada shaqeeyaan waxa weeyaan bulsho xoog badan oo qiimo badan ba magaaladan ku nool ilaahay baana mahadis kale halka arrintaa oo kalaan rabo inaan ilaahdo waxay tahay caawa maadaama aanu absent ka ahayn adduunka aanu ka ahayn dowlado aan naga nahayn oo midabka nooga eg oo saaxiib iskala ka yidhigo inta noo seexda lugta naga goosta baa adduunka wakiil naga ahaa haddaa London tagto waxay leeyihiin annaga East Africa wakiilka aa bay dhihi jireen way looba gareeyaan Maraykanka haddii la tago annaga Soomaaliya wakiilka aa bay dhahaan $10 million oo dollar bay ku bixiyaan laabig I have a proof oo inta ay ku bixinayaan leeyihiin Soomaalidu dowlad ma noqon karto Soomaalidu waa qabaa'ilo Soomaalidu waa argagixiso Soomaalidu qiimo ma leh inay yidhaahdaan annaga inay naga arkeen maadaama maanta safiir aynu haysanno waxaan aaminsanahay sifirku inuu dhihi karo annagu argagixiso ma nihin dowlad waa noqon karnaa dowlad waa ahaan jirnay caqli baanu leenahay waxbaan garanaynaa sifirku inuu runtii haddaba keligii wuu joogaa wuxuuna u baahan yahay sifirku dowlad xoog leh u baahan yahay dowladnimadu waa reflection weeye waxa weeyaan waa nal haddii waddanka dowladdiisu ay xoog badan tahay sifirkiisuna waa xoog badan yahay inkastoo dadaal kasta yahay haddana laakiin waddankeenu waa ogna xaaladdu sidee ku sugan tahay hadda ninkii ugaaska ahaa baa waddanka hadda qeexay oo wax sheegay marka waxaan aaminsanahay anigu inaan taageerno safiirka oo garab istaagno aan ku taageerno waan ogna dowlad tabar daran baynu haysanaa haddaan dalkeenna ka nahayno inaynu garanno iskaashi inaynu helno asagu waa safiir haddii uu caawa safiirada ay firi ahaan lahayn America 10 xafiis oo safiiraha laga agfuri lahaa
سيدكم من تيار كاميرا هاد بمير ديلا أركي الحين لكن ما أنت أول نكاء فرانك على ما أركم أركم ما داو سن نكاء فرانك يعني أي متاعير نسفير كان لش غينه بس هو كيل راح مركو حلنا نو سفير سود وو وقرب استعجينا أنا أود ديد وحيت إلهي بأود سكالي أنا أود ملهين أود ديد وحويا إن عن تاجرنا مبدأ حلاشة ومهو يعني صام علينا ما إن عن هلنا دول النمد ووداك هدي أن لك لا تجنا ولا لك لا تجيا هدي نسكس عشاننا ونسكس عشاننا وحن أنتي نانك عد سنة يا مركو وفكر أنا وعن قبل شيخو 4.5 بوير أنا واقعًا يرى وحن كسر قري دتكي وحن أمسنا سوى مال وين أمسنا ولنا سوى مال وين بنا أمسنا وحن مركو عد سنة يا سفير كان فريا سفير وعد مهات سنتين دولتنا وعد مهات سنتها دلال بعض ودان هلقونا وعدقها وانا نقرب استاقينا حدودها شيئاً ترني حدودها سوحايا هايين إلا يميالا انقرانا إنو ما أنت إن حدود اللي يرى هذا هلوك الله سمعي واسك وكو ديدنا هي إن باير دبا يكس ماي حدود الله سمعي وحمر يأفقو حدود الله سمعي وشوهر يحمر حدود الله سمعي أنو واكسي هرتي ده سومالي وامد وحان كلوك عدسانا يددك سومالي ناشيغا مغليان با مغالا دا قال خيالي لحالين الله هلو ودتك وده دقن أي هشيان ووالالو والمابتي والمادير ميشاس وحي كيني دونتا آخر كسومالي إنه كالقوضو نمبا وحير عاود عن خدر وكدر يا قدر ميشان إن حال عينو هلنو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدبو ما سيء قدومي وحنو ملينا يا أدبو قفسلي ماركتي بلشدة وأكون معصية قصر كات بانو بحرين هذا واحد كسر دوينة يا وا special واحد كسر دوينة يا سفير كي هرة جمهورية دي سوماليا وجود ميسي مدانة عبد الكريم علي عمر كسر دو ميكروفون وهنا كسر دوين دونا سفير كعصب ومرتدى يرى دكتور أحمد إسعى يكسر دوين دونا ميكروفون بسم الله الرحمن الرحيم برضو عن ورانا بارا الله يجير مركا مركا وكوبينا وقت غير ريا وحا مونا اي شرف ايا انا سولو ايو انا سولو ايو سولو ايو كرامبس سيدي ذات كي قهر ايا اتلمامين مضانا هيسا اكسلنسي احمد ايسا عود بسلام بازر سولو ايو دادكو سفيرنا بدا وحن مضانا قرمات اللي قطل عاق بدان الله يجتو ورا سفيرنا بدا وحكاد بدان ما ولو بدل فخر يمرك على كتمه هذا واللوجو يسعته بدل هذا حرمة حقاي راسك واحد قال ذي راه بارك يا لكشري واجرا لكن ومرك العقف وبش تكانته لكن نسوا ما عليه كذي بس ده ماش ترك وحن آد وجو ربعنا هو معنو كيس نوديس نك نك سوا عليه ونقول سيتويشن كذا أم باش ترك النقضي وما قال هو قال سنة دونك قال إلى واشنطن دي سي وقال كي يراه هو تواش أفر كنا ودور يمت سوى الدولة العوس والدرين ورت نك أنا وانا بشاكله مرك وانا ما رهيا تامر كان كده جو وحاول يسوق الشاك نك يقول حسنا قدوم ياها سماري عشان بقرة كم كبدن بتشوط ماشي إلى أمريكا سفيرك إنه أباحظه إن العقل هو صدر سماري ما هذا أنت تروح قرنا هي نهوي وإن لا تهاجر أسفارد سفارد وقبيلنا ما لها شخصنا مراها مدحويننا مراها فاردو وعلك سوفنتي علك انا مركا رونتي ديشا كل حرمة باشتورك انا سوفنتي انا هاي تالا نيويورك وتالا حمر وتالا بحاولي جنبي انا اسكالا ما انا فول الدولة ذي خلاص اوح نور يا شيء وحنا نبو سوقي سنكم داي عقلي بها نسيت وي مانا وحنا نبو عنا انا نرى اناف اس اناف ومدة الصومالية كم تجري كرتو إن لقطنته وأنا بهدري وأنا غابي دولة هدري سواح السبنا يا وسأنا روي الله أنا ولا بيا في توبي لا بيا في كينيا لا بيا في سابتا ما شاء الله إيش دكتور ولو شيء ده يا توبي شيء ده آخر شيء 500 years بواحد أنا يا قارن مركب ميز كان صارنا ما يأجل مركب وبرش يكون رود ماله من تدا لو صعته حانو مركب بهنا كان يسكدين الرهيل بالفتون صابتها قبيل القرن من نقنقر قبيل القفو حتى لك الرمال
باشتورك وحو شرفت كله بعوي وعلى كه الصومالية دوي دت الصومالية ودت قويسة ودت إسقارة ودت الشيء وأي وأنا ما وحكب بدن تتك أوهاي دجل صومالي 11 مليون بدجل أوهاي صومالي على وقت كذا نتباع 9 مليون دت إسقافة وإسق دينا وإسق نقرة هنا إسق قبان أول تكره وقعي يا ربنوري ويفيرسا ويرا قبر ما قاعد زمان قال إنه قعي يا وأي أي أي نقوم وأن تسيب أن يعيوب الله والدولة دي شرطي فدر على كهيد إيه أنت الله هذا شو نماك غوي قلبت سكوت الماما سمال لن بنا إيه كل هذا شو تركي على كي قارك السمال إلا هرده على بربر يلا ومحمود ما ديش نماك يري إلا هرده بليز ملك وحنو باهنا إنا وحن كامر نوي وحاوي والده معناه هذا وحكا لما وامرك هذا سو بسو خلل مرول بود فيشو واكد وغي الى يمادان تاس انسانتي برك وانا بان يا هلك انو كرفن نخركي سو حاوي انغا دان سومالين هي مر مر سيده وانا غا دماتي ايتوبيا ما ادين كرنو كينيا ما ادين كر جيردو انغا دياق سده وركا كو يرايو سو ان دول حوغ لا يسين جيرين ان او فريس فارد فارد فرود دو دب كليو واشنطن و ذا موست امبورتنت city in the world hadduu kuma ka ayaa xukuma marka inuu furo safarada waxay ku tusi saawada reedis marka aad baro maanaay runtii suu suu dhabar jiray siduu dadka Soomaaliyeed suu yaray waxana ku talinaya Soomaalidu waa inay sidoo qabsataa waa in la taageero safarada not only Washington kuwa kale warnin safarada dawlad kale lacag siiso safarada ma wana qalad diblomaasiyad waxay tahay diblomaasiyadu waxa way where you sit is where you stand ba af qalad lagu yiraa waxa way waxa loo baahan yahay safaarada in la taageero safaaradu qabiilna ma aha dawladuna iska ma laha dawladdu waa tii ma dawadigta laakiin calag waa jira sida awgeed basna baas dur soo dhawow sharaf iyo muunay noqotay inaan ku soo dhawayno kala masahaayo waa nasiinti aksan Soomaalida reer Ohio sharaf tale marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Ohio oo nagu marti qaaday inaannu in soo booqano waxay ahayd aniga iyo ku xigeenka safiirka inaannu danimaano marka ku xigeenka safiirku wuxuu raacay meedkii Allah uu naxariiste General Muhammad Ali Samantar wuxuu aaday xamar askibo ka qayb galay ka badana oo soo diyaaradiisa soo dahday saasiina ku iimaan waayay marka salaan iyo cududaar soo diraya marka jaaliyadan marti qaaday ayaanu u mahadnaqayna waxaan si gaar ah u mahadnaqayna magaca safaarada shaqaalaha iyo dad badan oo volunteers ah oo nala shaqeeya waxaan mahadnaqayna gudiga qaban qaabada barnaamijka kan oo ilaa iyo shalayto airport-ka nagu soo dhaweeyay na marti qaaday meel qurux badan la dejiyay cashooyin fiican la geeyay magaalada nagu soo wareejiyay nagu warbixiyay dadkaas oo ugu horeeyo Cali Jaamac oo sidoo kale ay ka mid yihiin rag iyo gabdho kale oo badan oo qaarkood ay halkan fadhiyaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo sharaf ii ah
إن سفير كان يوجد بيجي مرايكن كا سفير أمبستر عبد الكريم إنه يسوقنا نلتشوجو وليبا شرفي تاني إنه سودويجي إيه وليبا هذا الكي حجم دا بنايد أو كهلي أو أقانت إيه وارجني ماذا سفير نماذا أي كده كده عنده هاي وحنو مهندقية دتكني هذلي وقاسية ذي السلطان ماذا بدن لها إيو قبلها با وسيدا قروح بدن هذلي مركان مهندقة كسو وحن كعود الدارين يا إنن صداهدة لصدا هاي oo dad martii waliba ay noo yimaadeen hadana aynaan waqtiga ku nimaan marka insha Allah weynu baran doonaa inaynu waqtiga la soo qabto ku nimaano marka iyadana waxaan qayb ku leenahay intaas oo ka cudur daarinayna waxaan rabaa inaan sameeyo wax yar saxo oo la sheegay aniga magacay Ahmed Saud Dali hada doktor wali maahi marka insha Allah waa gaari doona دكتور نمادا ميديكال نوالو نقدا بي اتش دي انا وحاس والو نقدا سدا اوكتيين مركاني ولي دكتور ما هي مرت تاس ورتو ايدين كحب ورميا احمد عيسى يقول فلان طلبات ما هي سفير كي اوغو هريي انتي دولتي سوماليا دعداي يماده هلكا كان سفير بايغا سو هريي او سفارات دسمه هدا كريي بابور كسفارة دوهي لأيضا هاي ومرشيز كان اي بي اي انيقو حان كليا او سمي اي سفارة دي ايان لسمه ايان قوغلي او قلبي اي سفارة دي ندبا نفري او حول قلي اي انيقا ايو داد بدن او سوماليا او فالنتيريسا تاس نفتي قيدا او عبال كيدا انت بدن ايليهين جاليا دا سوماليا او ادنك اتكني تيهين oo ugu horeeyso qolada meesha aanu noodow ee Virginia oo iyagu lahaa kaalintii ugu badnayd kaalin ka badan tan anagu shaqaalaha safaaradda ka geysanay safaaradda furro marar badan malaha waad maqashay inaan sheegaya hal nin oo Soomaaliya ayaa $30,000 lacag ku dhaw ku bixiyay safaaradda in dib loo habeeyo maxaa la yiraahdaa ku guriga buildinka iska leh markaan nili safaaradda xarunayna suite-ka in waxa laga hagaajiyay wax yaraan 22,000 baydan ku qaadanaysa gabar Soomaaliyeed oo volunteer ka meesha ayaa tiri waxaan aqaanaa in Soomaaliya oo contractor ah oo company leh oo guriga dhisa ninkii baa u yeertay Ismaana aqoon ninkaas ilaa hadda Soomaaliya gobolku ka degan yahay magaalada ka degan yahay ma aqaano magaciisa Cabdullaahi Barrow baa la yiraahdaa oo xajilaya hadaan sheegno marka dad badan oo ahlo khayr oo konton qof ka badan oo ay ku jiraan ugu yaraan 20 arday jaamacadeed oo aan waligood Soomaali arag oo Mareykanka ku dhashay oo jaamacadaha ugu waaweyn ugu muhiimsan Mareykanka kamida ayaa kamid ah volunteeriskii ilaa haddana kamid ah oo safaaradda furay marka iyaga ayaa abaalkeeda leh marka markii la tilmaamayo markii la tilmaamayo maaragtay wanaagga hawsha safaaradda ilaa hadda laga qabtay waa inaynu xisaabta ku daraa dadkaas marka intaa ka gudbo waqtiga oo dambeeya daraadis waxaan rabaa inaan saddex arrimood taabto saddex qodob marka igu xisaabi hadaan saddexda qodob inta ilaahdo waa ka hadlayaan wax ka badan aan qodobba kale aado tan ugu horeysa waxaan warbixin kooban idinka siinayaa safaaraddu ilaa hadda intay furay waxaa la furay 18-kii November oo idinka qaar badan oo kamid ah ka qayb gasheen oo ay kamid ahaayeen Xasan oo kamid ahaa oo kamid ahaa Cali oo kamid ahaa Ugaas Ismaaciil Ismaaciil Mbaxi oo kamid ahaa iyo qaar badan oo idinka kamid ah ka qayb gasheen ilaa 18-kii October November sanadkii la soo dhaafay ilaa iyo maanta safaaraddu waxay qabatay ayaan si kooban idinku dulmaraya si aad u ogaataan
aniga oo ku bilaabi doona anoo idin ixtiraamaya inaad ogtihiin safaaraddu kaalinteeda iyo hawsheeda the function is ama the role of the embassies in ataqaaniin anoo laakiin haddana xusuusin waa iyadaan ku bilaabi doona idin sheeg doona sidoo kale qodobka kaas waa qodobka koowaad safaaradda iyo waxay qabatay iyo waxay tahay taas oo malaha waxyaabo badan cadeyn doonta oo hadda la soo qaaday ama maaragtay maxaa la yahay la tilmaamay sida dadka xiran oo kaleeto iyo cabashooyin laga sameynayo ta labaad qodobka labaad waxa weeye oo la xiriirta safaaradda waxqabadkeeda waxa weeyaan idinkana aan idinla wadaagayaa waxa weeyaan inaan idiin sheego aan tilmaamo is-xusuusino waxa la yidhaahdo alternative narrative ama sheeko ka duwan sheekada soomaalida ee ku caan baxday indhaha dadka dunida ajnabiga ah innaga soomaali ahaana aynu qaayibnay oo aynu aqbalay oo dabeedna inaguna aynu sideedii u hadlayna marka arintaas oo dhanna xusuusin ah dhanna challenge ah ayaan iyadana sheegi doonaa hadda ka hor meelo kala duwan baan ka sheegay marka haddaan mar kale ku celin dambaysana waxaan ku soo gabagabeyn doonaa inaan wax ka tilmaamo safaaradda iyo jaaliyadaha soomaaliyeed ee Mareykanka ah xiriirka ka dhexeeya sida aynu wada shaqeyn karo iyo sida aynu dalkeena iyo dadkeena wax u tari karo ama inaguba aynu wax isu tari karo tan koowaad safaaraddu shaqadeeda ugu muhiimsan waxa weeye representation mathalaad idinku dhan waad ogtihiin dal bay matashaa oo dal kale ka matashaa iyadoo ilaalinaysa oo dhowraysa dalkaas ay matasho danihiisa dalka kale horumarinaysa ama adkeynaysa xiriirka labada dal iyo labada dadba ka dhexeeya si ay faa'iido ugu soo noqoto maxaa la yiraahdaa dalka iyo dadka ay mataleyso xiriirkaasoo noqon kara mid siyaasadeed mid diblomaasiyadeed mid dhaqaale mid amni mid military mid tacliim mid waxbarasho iyo wixii la mid ah safaaradda marka functioniskeeda taasaa ka mid ah kow qeybaheeda kala duwan iyo military attache iyo consular services iyo waxay qabtaan goonigoon uga sheekeynmayna waa ka dhergsan tihiin laakiin marka la isku soo duubo intaasoo dhammay representationkaas iyo ilaalinta danaha dalka iyo dadka ay matasho iyo horumarintooda ayay safaaradda ugu muhiimsan ay qabataa qodobka labaad oo isaguna muhiimka ah oo ay safaaraddu qabato waxa weeye inay u adeegto dadka citizeniska muwaadiniinta citizen of Soomaaliya kelmadda ugu habboon oo lagu dhihi karo weli waa raadinaynaa muwaadin keliya ma aha waa ka qoda dheer tahay adigu dadka dalkaas dadka sheeganaya inay dalka u dhasheen ee dalkaas ay safaaraddu joogto jooga adeegyada ay u baahan yihiin marka waa service provider oo serviceskaasi u sameysa serviceka waxaa ka mid noqon karaa baasaboro waxaa ka mid noqon karaa wixii kaloo waraaqa documentation waxaa ka mid noqon doona ka mid noqon kara u gargaarid iyadoo ku xiran hadda awoodda ay safaaraddu leedahay wixii dhibaato ee dadkaasi soo xal saaray inta badan dadkaas safaaraddu adeegaysay waa dad iyagu ah muwaadiniin ama citizens dalkii safaaraddu ay maaragtay ka socotay hadda phenomena cusub baa sameysmay adduunka oo soomaalida iyo dalal kale ku gaara oo ah dadkii soomaalida u dhashay oo haddana Mareykan ah marka iyada taa xisaab kale ay noqon kartaa ma garanaysaa marka labada qodobba ugu muhiimsan oo safaaraddu qabataa anoo maartay
مارتي سفير كيو جوجا أو إكسبرينس أولى أو كذا شقي محلي هذا وين اللي جوجا هذانا هنا نحسوس إنه ويه ساي جوجل دي هرودا أقول نقطة أما جوجل دي أقول نقطة وحيابها عن شيء جدنا هنا سفارة دقابتي إيوه وحيابها إدمكو أتكفي لك كرتان سفارة أنتي عن جوجني إلى السفارة دفري arimahaas in badan baan ka qabannay waxaan ku dadaalay in aan xiriirki xoojino waxaan u nimid dal contrary to waxyaabaha aad maqli kartaan wax ka duwan waxaan u maqlay dal Mareykanka oo maamulka jooga oo ka bilowdo madaxweynaha Mareykanka Obama ilaa wasiirka arimaha dibadda ilaa iyo gabadha Afrika arimaheeda u qaabilsan secretaryga إلا إيو حفيز كصومالي رميه ذوق بسنة إياها صومالي ديسك أي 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 كبوحان إن صوماليا أي دولة نمذة دي سوء عشته صفر انتقى دي هاي بدي دي دولة نمذة دي سوء عشته أو لغو تاقير أنا قلت أسانو لكل الني وأحماسوني أنا قلنا وكلا شقيني وإسكو دينا إنا أنو ماركتي أنو anu dannigooda ama rajadooda anu xoojino anu muujino cala laqal inaanu serious ka nahay in dalkayagii iyo dadkayagii ay adduunka ugu soo noqdaan magacii iyo haybadii ay lahaayeen mar hadii la ogolaaday safaaradii in laga furo waxaanu sidoo kale ka hawlgalay inaanu warkaas sumcada Soomaaliya iyo soo noqod kasta umada Soomaaliyeed iyo haybada iyo sharafta dadka Soomaaliyeed inaannu iyaduna gaarsiino meelaha kale ee go'aamada Mareykanka laga gooyo sida Congresska nasiibana waxaan u la kulanay Congress isaguna noo diyaar ah oo fadligeeda ay leedahay Soomaalida Mareykanka oo ay ugu badan tahay dadka degan Minnesota waxaanu nimid iyadoo ay jiraaniin wax la yiraahdo Somali Caucus oo Congress Somalia midla ama u hadla wanaagooda uu jiro oo markaanu wacno noo soo joogsado aanu si dib yar ku aragno inta badan safaaraduhu waxay kareystaan niman dad la yiraahdo lobbyists oo lacag badan uga baxdo si ay Congresska u arkaan ama ay maareeyaan ay u iibiyaan danaha dalkooda anagu saad ka warhaysaan lacagtaas ma heli karo ama safiirku idin sheegay markeenu dawlad xoogan ahayn baynaan iibin karin gadan karin lobbyada Mareykanka jooga qiimahooda iyadoo waliba la hubinin natiijada ka soo bixi doonta waa lacagad ku khamaareysid oo waxays laakiin anagu anta haysan ayaanu Soomaalida Mareykanka jooga daraadis arinta hadda waxa la xiriirta hadhowdii markaan ka hadli doono waxyaabaha ay safaaradda iska kaashan karaan maxay hada ajal yadu adiduku kamitihiin waxaan u nimid Congress Senate iyo representatives ama labada aqalba diyaar waa inay maqlaan oo saacad gudaheed markaan la hadalo senatorada iyo congressada aanu doono ay ma aqbalaan oo aan arrintii biir ahayn dalal naga xoog waaweyn oo safaaradoodu dhisan yihiin ayaa hadda anaga na weydiista inaannu kongareysyada qaarkood keenno si ay ula hadlaan midalan kulanka safaaradaha carabta ama kulanka safaaradaha afrikaanka iyo wixii la mid ah because iyadoo sababtu tahay Soomaalida Mareykanka joogta daraadeed nalo ku soo joogsanayo senatorro badan oo aad maqashaan oo waaweyn xisbiyadooda ka waaweyn iyo congress people ayaa markaanu aragno oo labada xisbiba ah markaanu dalabno inaannu aragno ayay noo soo jeestaan noo soo joogsadaan taasna iyadana sharafteeda waxa iska leh iyo amaanteeda shacabka Soomaaliyeed ee Mareykanka ah ugu horeeyaan dadka reer Minnesota waxaanu waxyaabaha aanu qabannay waxa kamid ah oo haddana aanu wadno caawin arintan kamid tahay oo hawl yar aan ahayn inaannu booqanay jaaliyadaha Soomaaliyeed si aanu u engage gareyno aanu ula sheekaysano oo isu xog wareysano waxaanu tagnay Minnesota iyaguna marti qaaday oo aad ka warhaysaan waxaanu tagnay Boston oo aanu tagay shir
أن كجها اللي كان عد اللي هذا تفتس يونيفرسيتي أريمها الصومالي أن شكلها لو ذي يعني ذين شيء قدونه أن كجد بيني وحان تجني سان دييغو وحان تجني سان هوزي وحان تجني محلية هذا تورونتو جدا بيسي أنت أس أوردن جالي هذا هيجوجا عاو حان يجوجنا أوهايو تلدين وسيدي ربط هو هنا تام هو يراتو أنكو مهم بينوتها إن أنو إذيني ما أنو أو أنو إذن لشيء كيسنو سيدو سلطان كشيعنا إن شاء الله إنتي نجوكتا إنت كليتو سأترى أنكو مقرادين ورك في عن إيو بشارة دا أنو إذين وأنو إن شاء الله جارسين دونا مركز تاسنا وحي كم يذهيد وحي أبها سفارة دو قبتي سفارة دو وحي قبتي وحي دبو بلودي سوساري دا أما قيبين تباسبور ردي باسبور كي سوماليغا ها واشنطن والاقا بحيا داد سوماليه دو كدو لحدن قف ايا الله دا باسبور رقاتي ويكوشران داد اوهايو دقن ويكوشران داد منسوت دقن ويكوشران داد سان دييغو سياتل ميركست دقن وحانو رجينينا ان شاء الله انا نسيب بلارينو وحيابها سفارة دو قبتي وحاكمي دا inaannu dawladda Mareykanka ma aqoonsana safaarad baasaboorka Soomaaliga qofka Soomaaliga hatta masuuliyiinteena markay iimaanayaan Mareykanka waxa la siiyaa waraaq visa ku qoran yahay oo la yiraahdo baasaboorka lama aqoonsana waxaanu bilownay inaannu baasaboorkii inaannu si formal ah aanu u submit gareyno codsi ah in baasaboorka la aqoonsado process-kaas oo fiican meel fiican maraya oo kasoo dhamaaday dhowr xafiis bay tahay inay jeegareeyaan hubiyaan su'aalo badan la kasoo weydiiyay sambalo badan la soo weydiiyay baasaboorada qofkii shaqadiisa yaqaana garan karee maaragtay xiriira sida lagu soo saaro sida lagu ilaaliyo maaragtay quality control and so on waxaana qolyihii kala duwanaayo u soo maray qaar badan oo kamid ah waa soo gudbiyeen sida qoladan la yiraahdo مارت Department of Homeland Security هذا بحسوا جاي يعني State Department ويجون أي confirm قريانا ما وزارة ده أري ما حد يبدو تاسو هذا نعده نقول إيش مايلستون في عن حق أو أي نجاري وآه إن أي نباصبور كنا لا أقون صدق مير الكلو الدنيا كم إذا ولا أقون صدق لكن مريكا نباصبور كنا فيزا لو بحية تاسو دي بيرين إيش إن ده كسو مالي ده كإيمانية أما الربعين يتابعوا أي مادان أما كان معذو أي مادان أما أخبرش أي مادان أما إصدافسي قوم ذي مادان إني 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 فيز توصل سهلا وح كلوجري أنتي أنا نقولشري وحياها مهم كصور تجري وح كم إذا وح قبض كي كم إذا لكن وحياها ما لستون كاد عي كم تاي إن مركي جوه رئيسي أنتي سوماليا دولة ديدو بربرتي إن سفير مريكنا oo Soomaaliya loo magacaabo oo tago oo hadda waraaqihiisa gudbiyay wasaaradda arrimaha dibadda oo sugay kaliya madaxweynaha arko iyada oo ee maamulka ka jira hadda Mareykanka ay doonayaan inay hubiyaan in safiirkaasi mar dhow uu xamar fariisto oo Soomaaliya ka hawlgalo shaqadeysiina aad u socoto oo iyaduna wax badan ka tari doonta xiriirka iyo iskaashiga waxaanu sameeyney advocacy u sameeyney ama codsanay oo u ololeyney in la soo cusboonaysiiyo ay adeeyney dowladnimo in xoojino ama ay maartay qaangaaraan iyadana waxaan rajaynaynaa inay taasi furmi doonto waxaanu sameeyney ku dadaalay inaanu waxyaabahan la yiraahdo think tankiyada waxaan idin sheegay inaanu engage gareynay ama aanu la sheekano aanu la falgalay oo la shaqeynay maamulka wasaaradda arrimaha dibadda White House ka wasaaradda gaashaandhigga ama Pentagon iyo wixii la mid ah waxaan idin sheegay inaanu Congresska sidaanu ula xiriiray oo la shaqeynay waxaanu sidoo kale ka hawlgalay dadkan meelaha loo yaqaan meelaha kale iyagana maaragtay opinionka laga sameeyo sida jaamacadaha iyo think tankiyada waxaanu tagnay jaamacadaha ugu waaweyn adduunka for sure kuwa Mareykanka Washington area ugu waaweyn waxaan ka hadlay jaamacadda Georgetown University American University George Mason University and so on oo aanu ka jeedinay
أنو شكد يدا شيئاً نيء أنو وح أنو ربنا إن سوماليد اللي جاء منه أما أي سوماليد ربهان تهاي وحد الكيج ويدد كيج كهمنيان أنو لون هاجني وحنو تجني سنتر هذا يدا نصدق كريتينج تانك يدا ليه هذا وح مركب بشارة إن دتك سؤال دمي أي دنين يين إني مقلان سوماليد إني كفر حين محلي هذا إني مقلان عط سومالي وتوس يجا وحوج شيء وحا إن بدنو كمل دي كمر خانتي فرين وولي سوماليد الطائين كمر خانتي فران إن سوماليا بربركي كبعدي خرمر لطابن كره وصعده ولا سميني تاسو لو بحنيا إن لو غلسي لو هادو دادال كان لغسي بديو وحا نسودو كلا لحيري ري ويادنا وحا مارتي ناتشورالة دبا عدها سفارة كمي ده إلى أن حوجنا حرير كدبلوماسيين مارتي مشينا ذا كليتو أما سفارة ذا كليتو دلك مريكن ك دلك هذا كم مثله وحنو كقريب قلا كل ماذا سفيرة ذا سفيرة ذا أفريكان ك سفيرة ذا هي سفيرة ذا عربته أو سيجوك تا بالكاستا أودعة وحنو لحرير ها سفارة ذا كليتو أو حرير حوجنا أن لا ينهي صاحبتينمو iyo iskaashi aanu yeelanayno oo iyagana aanu sheekada Soomaaliya oo dhabta u sheegno iyo dadka Soomaaliyeed intaas inta aan ka gudbin waxaanu waxa kamida waxyaabaha aanu goolaha aanu arinta ka gaaray in markii arin Soomaaliyeed ay jirto in ama la xusayo maalinta Soomaaliyeed أما لحصي أما سفارة فريدة إن سفارة هي أوردن أي مادة وقوليه إن كقريب قال لي سفارة مركي دبلو فريي أدركتين وحي سفارة دي ميت عرب لها أفريكان لها يوروبيان لها أمت كريتا لها معنين دويتو كودي تشولاي حفلة بانو ربنين عنو سمينو اللو حصي مالين تصو مالي دا دولة دا وحي نقام ارتقاد نقام بلنقاد دي إن أي مارتي أي نقول تاجر دون تو إن سفارة هان أنجو أنو حفلة دا قبلنا وأنا قصوا الداهين مارتي محلي هذا جواب تودي كستمر كده مرينو يمدين وحنوع باستوري أن فكية جبرد حفيز أريمه أفريقيا وجو سرية وزارة أريمه دي بدليندا توماس غرينفيلد بالي هذا وأندر سكرتري فور أفريكان أفيرس أيها وحي سميسي maalin ramadaan ay ahayd 10 July waxay sameysay afur oo ay u sameysay safaaradaha afrikaanka oo dhan afurkaas iyo cashadaas oo lagu xusayo dib u soo laabashada safaarada Soomaaliyeed laguna soo dhaweynayo maalinta Soomaaliye maalinta gobnimada Soomaaliyeed qayb Soomaaliya kamid ah ay midoobeen oo isu yimaadeen oo xurmadooda qaateen 10 July waana markii ugu horeysay oo ay arintaas dhacdo waxaan sameynaa adeegyo badan oo safaaradu intay soo noqoto ay sameeyso kasoo kobcinta ama kor u qaadida magaca iyo sumcada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waxaan qabanaa adeegyo waxaan sameynaa saadaad idin sheegay passport ayaanu bixinay waxaanu sameeyney dad badan oo Soomaali ah ayaan waxaanu sameeyney waraaqo waxaanu confirm gareeyney ama xaqiijinay dhalashadooda waraaqahooda guurka dad badan ayaan u sameeyney waraaqahooda maxaa la yiraahdaa guriga ay rabaan inay kala iibsadaan iyo wax la soo weydiyay yaani notary business inkastoo aanan dadka lacagta waxa soo dhana dadka ma charge gareeyno maadaama ilaa hadda ay san jirin nidaam la dejiyay oo lacag looga qaado dadka dadka Soomaalida waxa u sameeyna qaar kood ayaa shucuur daraadeed qiira daraadeed waxa ay yiraahdaan naga qaada lacag oo awoodnaa waxana wali system kiimaan aan dejin marka hadee ma sameyn karo arbitrary maareeyay maxaa la yiraahdaa lacag iska ma qaadi karo aan wali loo sameeynin qaab dad badan ma u sameeyna waxaanu sameeynay dad Soomaali oo dhintay ugu dambeeyay maxaa madaxweynaha ku xigeenkii hore ee Soomaaliya markuu dhintay passportkiisa waxa ka dhaxsanaa annaga ayaa isla maalintiiba u sameeyney documents oo ku meedkiisa lagu celiyo hadda koor safiir isaguna ku dhintay dalka Canada oo aad wada taqaanay xashar annaga u sameeyney waraaqii lagu celiyay waxaanu sameeyney dad badan oo Soomaaliya
oo ilmahooda Mareykanka ku dhashay intay dabcan ay Soomaaliya geeyaan loo diido leeyay idinku Soomaaliya ku dhalateen waa noqon kartaan laakiin ilmahaani visa u baahan yiin ayaanu waraaqo u qoray aanu niri oo diyaaradii laga soo celiyay ayaanu niri dadkaani upon arrival maadaama waalidkood Soomaali yahay ayay visa ku qaadanayaan anagu hadda visa ma bixino sidaas aa diyaaradii lagu qaatay oo ay diyaaradii dadkii ku qaadeen marka service tira badan ayaan u qabanaa umada Soomaaliyeed oo meel kasta ka timaada oo dad volunteers oo safaaradda ka shaqeeya ay qabtaaneen marka aanu la hadlaynay tan waa ugu dambeysiinayaa maxay la xiriir la leedahay qodobka labaad oo aan u gudbi doono mar dhow waxyaabaha kale oo aanu qabanay waxa ka mid ah in aanu dadka Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira qolba nooca inaannu arrimahooda kala hadalno dadka ay khusayso qolada anaga xiriirka aanu leenahay oo ah immigration-ka xiriir toos ah lama lihin ma gudbi karaan qolada la yiraahdo DHS ama Department of Homeland Security ayaa waxay leeyihiin focal point Horn of Africa u leh marka kuwaas ayaanu aragnaa la xiriirta dadka Soomaalida xiran waa laba qaybood waa qayb dad iyagoon Mareykanka dhalashadiisa wali qaadan citizen noqonin dambi galay oo felons loo yaqaan dadka dambiyada gala oo maxkamada xukuntay oo qaarkood ay dhowr iyo toban sano wax ku dhawaad lagu xukumay oo markii xabsiyada ka soo baxeen maxkamadii goysay in Soomaaliya loo celiyo waxa ku jira aniga walaalkay hooyaday wiilka ugu yaraa baa kamida saddex sano xiraa 12 sano lagu xukumay hooyaday isaguba maadaama ay system-ka Mareykanka fahamsanayeen waxay u qabeen inay sii joogi karaan Mareykanka laakiin Mareykanka maxkamad baa goysay xaliyada removal waa in wadanka laga kaxay wax ka sameyn kara male madaxweyne Obama ka sameyn karin let alone safaarad Soomaaliyeed oo miskiin u tabadana walaalkay waxaan ku qanciyay hooyaday ninkaan uu iska tago halkaan uu mas'uul ku mustaqbal ku lahayn Soomaaliya dadkii joogayna ay wali nool yihiin oo qarkood daqan yihiin waxay dib la soo mareen dad marka waa dad sidaas oo kale taa kuwaas laba arimood baa jirta waxaa jira wax la yiraahdo conventions dowladaha u dhaxeeya haddii qof waddankaaga u dhashay waddanka safaaraddu ay joogto way conventionkaas ku joogto the same convention of course la yiraahdo waddankayaga waa ka dhoofinayna qofkaas ee waraaqo u samee safaaraddu afkeed ma aha mana dhihi karto qof Soomaaliye oo citizen waddanka u dhashay waraaqo uma sameyn karo kuma dhihi kartid dawladda aad martida u tahay dikal safaarad metin iyadoo sidaas ay jirto waa anagu diidi karin Soomaali badan baan waaridiin badan baan soo waca dadkii xiraa qaar baan soo waco yiraahda diida hanno sameynina waraaqo ma diidi karo waraaqo ma sameynina qof Soomaaliya ma dhihi karo laakiin waxaan dadkii kala hadalay waxaan ku niri dadku laba qolay u qaybsan yihiin qol waa qof raba isagu inuu baxo qofna waa qof wali is adkaynayo rajo ka qaba rajo aan jirin in la sii dayn doono Mareykanka uu ku noolaan doono fursad uu mar hore lumiyay waxaan wali joogaa dadka felaniska ah oo dambiga galay marka waxaanu qoladii kula heshiinay qofka raba inuu baxo asagu kuwa hormariya kuwa diyaar u ah inay baxaan maalinta weydweyd nin jigjiga ku xiran ayaa sameeyay maratay hunger strike si dhaqso loogu diro iyagu markay dadku say u kala horeeyeen ayay jecel yihiin u kala qaadaan wiil marka kuwaas waxaanu niri hormariya way naga yeelan kuwa iyagu raba inay baxaan laakiin eventually qofka waddanka laga dirayo waa laga dirayaa anaguna hadaanu dowlad Soomaaliyeed maratay dowladdi Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed nathalayno ma dhihi karo documentiga base convention Soomaaliya saxiixday ayaa jira oo dowladaha adduunka dhan ay ka mid tahay oo waajib nagu ay tahay inaan xukunno waaridka waa uga hadla hameen bay soo wacaan maalin bay soo wacaan safaaradda soo wacaan midnight bay soo wacaan hadday soo wacayeen kala hadal qayb waa qaybtaas marka walaalayaal oo sheekada ha noo cadaato qaybta labaad waa dad immigration waddankan ku soo galay yani refugee claimants isa soo dhiibay afka Soomaalida daan eegsan ilaa iyo 378 weyn
waxaanu la xiriiray waxaanu rabnay inaanu tirada koobtooda ogaano dadka ugu badan konton iyo toddoba qof waxay ku xirayeen Atlanta tirada ku xigta ilaa 48 waxay ku xiran yihiin San Antonio gobol kasta oo Mareykanka ah way ku xiran yihiin waxaanu codsanay intii muddo ahayd inaanu aragno booqano annagoo waliba tigidyada ugu tagayna aan iska bixin karin waa run waaye safiirku sidoo sheegayay laakiin hadana waxaan codsanay inaanu u tagno waxaan weli ka sugeynaa in naloo soo jawaabo dadkaas kulligood waxay haystaan taleefanadayada oo ay lacag la'aan ku soo wici karaan waa la tirinaa dadkaas qaarkood waxay xiran yihiin wax ka badan sanad badankoodu ama saan ka warhayo kulligood waa dad la diiday oo maxkamadii tiri waa in waddanka laga masaafuriya iyagana sidoo kaleeto annagu marka nala soo weydiiyo waraaqo u sameeya Soomaaliya loogu celiyo qofkan waa Soomaaliye maxkamadda ay goysay in la fogeeyo mid soo maqnaa saddex xaruur aan leeyahay aniguna waxaan xusanahay kaliya xusan walaalyaalo inaan tagaan rabaa kuwaas aan horumarina kuwa kaleeto inaanu daahino maadaama ay ka rajo qabaan in la aqbali doono idinka Mareykanka jooga waxaad ka warhaysaaneen markaynu Donald Trump iyo iska dhaafno sheekadiisa Mareykanku Mareykankii idinku markaa timaadeen dadka aqbali jiray oo waraaqaha la soo cunay jiray waxaan isticmaali jiray luqadda ee adawaaga waddanka nimid waa la soo cunay waraaqihi oo halkaas la iska soo dhiibay waxa sadama jiraan maadaama dadkeenii qaar ka mid ah ardaydii iyagoo iskoola dhigta oo Minnesota iyo jooga ay aadeen ay shabaab iyo kamid noqdeen maadaama qaarkood kuwa muslimiin ay iska qarxiyeen banaandi meeshii California ku tiilay iyo Orlando iyo meeshaan iyo meesha qof Soomaali ah ama muslim ah oo waddankan ka yimid oo xaaladda hadda jirta aan la ogeyn background-igiisa oo aan la soo confirm gareynin lama ogolaanayo kulligood waa la xilinayaa lama oga inuu yahay qof rabay inuu isqarxiyo iyo in kaleeto marka kulligood waa la diiday maxkamad baa diiday maxkamada day diidana meel looga noqon karo malah Obama ee dadis hadii maxkamada immigration ka ay khilaafto Obama kama hadli karo idinku waa ogteen anagoo ogdeen waddankan rule of law iyo markii ka hadlaan waxa ay ka hadlaan wax laga sameyn karo ma jirto annaga waalidkii baan noo iimaanayo iyagii baan soo wacay waxay leeyeen kuwa waxay nagu leeyihiin waxa tirahadaan Soomaaliya dawlad kama jirto ariga safiirki Soomaaliyeed baa kuwa nacaayay oo namaagay oo aflagaadeeyay maan dhawdu waxaan ku niray wareysiyo markaan siinaynay dhageyso idinku waxaad tihiin inta hadda ka warhayno 378 waan la tacaatufaynaa waan la we empathize with you in lacag idinka soo baxday inaad soo rafaadeen inaad meel soo marmarteen laakiin haddaa ugu liidataan lacagtii baa idinka dhumaysa marar badan baana Soomaali badan lacag ka dhuntay waddankiina ku noqonaysa annagu laakiin waxaan halkan u joognaa inaannu ilaalino horumarino fursad u helno fursad u sameyno Soomaalida tiradu ama 9 milyan ahaato ama 15 milyan ahaato inta u dhaxaysa lagu sheegsheegay intaas aanu midla oo aanu waajib ay nagu tahay inaannu dantooda ilaalino oo horumarino oo opportunity u raadino aa idinku kamid tihiin marka Soomaali joogtaan marka 378 qof si kasto xaaladood waa adag tahay ya mararka qaarkood carabtu waxay yaqaaniin nimanka fiqiga ka sheekeeya akhafu dararayn ma garanaysa iyo maaragtay iyo the less of the two evils marka inaannu lumino danta maaragtay maxaa la yahdaa millions of Somalia iyo magacii Soomaaliyeed iyo ummadii Soomaaliyeed oo hadda soo kabanaysa inaannu u lumino qof iyo dhowr qof ma garanaysa oo ay caddahay inaan si kasto anagu haddaan wax ka sameyn karo waaba ka sameyn lahayn laakiin ma sameyn karo maxkamad Mareykan markay go'aamiso in la remove gareeyo waa la remove gareynaya marka waxaan ogahay naxnuxda iyo xanta jirta anagu qof Soomaaliya kuwaa ay xiraahdeen idinka waxa tirahdaan immigration-ka dadkan hal celi waa yaani dadka aqliga inay kaashadaan way weheshadaan anigu sidee baan qof Soomaali ah u soo dhiibtay oo laga yaabo inuu ku jiro maartay qaraabada iyo qofa kuwa qaraabada ay ku jiraan by the way oo waaridkood iga soo waarid baa wax iga soo wacayn Hargeysa kuwa wax iga soo wacayn Soomaaliya goboladeed oo dhan ma rabo inaad ogaataan qaraabadeeda Saudi ma sheegayo meesha iga soo wacayn haddii kale to waxay fiirinaysaan haddii kale ilkala ay ku fiirinaysaan maybe meel xasatay qaar baa Germany iga soo wacay qaar baa meel kasta iga waaridiin baa soo wacay dadka runtaan u sheegnaa been uma sheegno inta aan idin sheegan u sheegnaa waxa weeyaan
annagu qof Soomaaliya hal celiyo ma niraahno wa jacalaan lahayn in la ogolaado qof Soomaaliya laakiin qofka Soomaalidu inagii iyo muslimiina deynna inagii ayaa mararka qaar kood ee maxaa la yahay wixii leeno hayay maartay inagii ayaa isu qoonsanay that's why Somali badan halkaan u joogaani marka we have to be fair to people we have to be fair to the systems marka midada kale to anagu waxaanu nahay foreign entity dadka waxaanu sheegna idinka hadda idin sheegayna dadka ila hadlayo hadda hadalkoodi baan u jawaabayaa idinka mareykanka ah ayaa dadkaas u advocate gareen kara waxa idinku mareykan baati waxa u tagi kartaan in maxaa la yiraahdaa dadka adoorateen lawyer baa u qaban kartaa in waanaga lacag badan tiin oo idinka ku faanaya businessyada samaysataan iyo hadda magaalada Ohio nus Columbus nus gadanaya waa soo aragnay meela lacagtu idin joogto lawyer baa u qaban kartaan haday idinka dhabtahay I'm sure in idinka dhabtahay laakiin malaha waxaa loo qabaa safaaradu inay qaban karto safaaradu ma interfere gareen karto ya waxaanu sameyn karaa the best we could do waxa weeye inaanu soo fiirino dadkaasi aanu xaaladooda u ogaano xabsiyada ugu tagnayeedina dalbanay waa suuina waxaan sameyn karaa inaanu niraahno bal u kaadiya maaragtay maxaa la yiraahdaa kuwa raba inay baxaanin marka hore to dir laakiin idinku waxaa tiin citizens idinku Donald Trump haduu Soomaalida Mareykanka joogto wax ka sheego oo jawaabi kartaan anagu haduu Soomaali wax ka sheego oo jawaabi karaan laakiin haduu citizen Mareykana wax ka sheego citizenka Mareykanka ba ama dooran kara ama u jawaabi kara ama halka sameyn kara idinku waxaad qaban kartaan in loo yaro waxaad la hadli kartaan dadka maxaa la yiraahdaa aad doorateen ya waa mudaharaadi kartaan in yani maaragtay waa sameyn kartaan laakiin anagu safaarad ahaan ma sameyn karo maganaysa sharciga Mareykanka ma interfere garan karo wax kama kama geli karo marka waxaan rajaynayaa arintaasi inay cadahay we will try inaanu dadka soo fiirino xaaladooda ogaano inaanu sida looga khafiifin karo maaragtay maxaa la yiraahdaa kii raba inuu baxo kii kale inuu joogo ya in badan oo kamid ahi waxay aaminsan yihiin Mareykan midba kuwa waxay ugu leeyihiin intay soo hadlaan iyaga iyo waalidkood dad Mareykanka muddo joogay iyo kuwa xiray ugu leeyihiin human rights baa jira Mareykanku baalka maqla war adiga iyo aran maxaa la yiraahdaa waddankan sharci darro ku soo gashay ma garanaysaa waa ku dhirranaa inaan u sheegno ma garanaysaa marka xaqaagu xaq kuma lihid inaad waddan aan waddankaaga ahayn atraayd aqbal ma garanaysaa ya sida uusan qofna u dhihi karin Soomaali iga dhiga ma garanaysaa qofaan Soomaali ahayn oo nationality kale lahayn marka arintaas intaas aan uga baxayaa wixii su'aalo gaar ah aad iga qabtaaniin iyo wixii laga qaban karo talaa waa laga sheekaysan karaa laakiin please arintaas ha idin cadaato warkeeda anagu safaaradda wax aan positive ahayn waxaan ahayn waxtar uma geysano dadka xiran manna aanu hal dhoofiyo immigration kama shaqeyno immigration manihin sharci ma siin karo sharcina uma diidi karo ku xiran ma dhoofin karo magaraysa so it has to be very clear haddii loo baahdo waraaqo inaan u sameyno ugu dambeysta Mareykanka arinta ka soo jeestaanin safaaradu aanahay waraaqo ma diidi karo maan dhawayto nin baa wuxuu ugu yiri waxaa tiraahdaa maxaa la yiraahdaa laascaano anagu kama talino maybe inuu ruu sheegayo laakiin waxaan ku yiri inuu dhageysto hadday aniga soo wacaan qof aan hadda u sheego ma aqaan laakiin hadday soo wacaan waxaan dhihi karaa ya laas aanu dagaal baa ka socdo qofka noloshiisa khatar bay galeysa waa dhihi kara laakiin dawladda Soomaaliyeed baanaayo been ma sheegi karo si aan adiga hal qof maaratay ugu waxay taas waxay ii geynaysaa arinta ku xigta arinta soo socoto ah tii labaad Soomaaliye ilaa maalintii Soomaaliya burburkeedu dhacay waxaynu maqlaynay Soomaaliya waa dadka Soomaaliyeed waa dad dhib badan dowlad la-aan qabiil dagaal sokeeye argagixiso piracy maaragtay maxaa burcad badeed waxaasa laynu ku sheegay waxaas in ka midii waa run waqtiyada ka midii run ahay mar baynu argagixiso ka qayb qaadanay mar baynu burcad badeed ka qayb qaadanay mar baa dagaal sokeeyo xun uu ina dhex socday mar baynu dowladnimadeena iska dunduminay waxaasoo dhan waxba ka jira laakiin
وحاسي مشي جيان شيء كذا رنتقه وصومالي ذا أوردن بحشي جيان هذا هو بضطه استاتيستيس كان هو سجح حد قد بيا مارتي وحن سعر بيتري أو ديكسنية بقول كي بتدبات لبعتن يشان شيء كذا صومالي ذا يدبت هاي بقول كي بتدبات يشان تساوى كده وانتهى لكن واحد بضنا شيء جا ميتشلان خاصة أنا أقول لا ما أنت نمت شيء بحنو شيء إني قف كنا مغلية شام عدا أم شيء إني think tank يام شيء إني مريك دوريد أم شيء إني دبلوماسي أنت أم شيء إني كونغرس كم شيء إني محيط تاه أمد الصومالية وأمد رزيلينتية وعدد أتكيس بدن دور إلا باتن صوما دور إلا باتن سنو والدولة الآن أحد أما الدولة تبردرن إلى حيد وحي not only they survived they thrived ما أنت سومالي هذا تكتالين وحنا إذا كل تلين يقف كستو إذا كذا كم إذا سومالي تجينا سومالي هذا ما رتين محلي هذا تيجي كيس أودي أرسل بس صار كذا سومالي ودين تيجي كرين وبعده يبتيك تا سومالي ودين قف قبيل هذا ما أنت كوجو ما جي any corner of سومالي ميتشل مركو حنا إذا كل تلين لها سيد إن إسكو حق سيد إنه أهانه، يا هدا يدري بقى إيوه هنتي تلفون باندري كوجو ما فيلا، ما قرنيس you have to go and see it yourself، لبنا ما قرنيس سيد ولدن كيوه قاتل حق هذا ده قاتل، سوماليا ما أنت تولكست أو سوماليا هذا كلا بدناته from هرجيزة to كسمايو and in between to بورما to بوساسو and to بيدابا and to بلدويني and to براوي ما أنت سوماليا ملكست أو حكيتشله حالي هذا قرية اسمية أير بورا كتشرة شام عدا كتشرة سير ربان هو هذا رودمنتري ودن كي سوماليا ساسو أكب عي اسمية يذا أو أي فلد جاي ذلي هندتك سوماليا اللي دولة مجرين ما قرنا إسا ومدة سوماليا يذا دوري لو بتنصر أوسن سنترال بانك شقيني يجرين أيا شيلنك الصومالي يقولي إن سيركوليشن يعني هذا يسكتبر دري يبارنا ومد الصومالي ومد ريزيلينت يا ومد أتكيسي بدن ومد حل عبور بدن وفيري كرياتيف انتربرنوري له إست أفريقيا أوردن بيزنس كودا صومالي بعد دومينيت كريسا كينيا تنزانيا زامبيا رواندا يعني شدال كوردن وحقيبيا صومالي ملكستو صومالي ده أي تكتو مريكان كيوروب dadka soomaaliyeed waa la yaaban yahay hal abuurkooda iyo adadeego soomaaliya waxa la yiraahdaa telebankinka telefoonka lacagta lagu diro waa dalka saddexaad afrika south africa iyo kenya kaliya ka horaysa waa dal aan dawlad xoogan wali lahayn oo central bank lahayn haddana IT hada iyo internetka iyo waa ugu raqiisaysan yahay marka kala meelaha loo eego annaga mareekanka joogna markaan taleef karnaa inaan lacag ku guranaa anaga safaarada dadkan wacayna wax yiraahdaa anaa ku soo wacaya taleef halkaan ka raqiisay iska dhig aan waasameena dhalinyarada Soomaaliyeed meel ay joogan ba every corner waxaad ka jira dadkii baadiyaha joogay oo geel la joogay iyo ariga iyo looda ayaa maartay waxay ku dhahayaan lacag ay ugu soo dir maartay maxaa la yiraahdaa taleefanka qaadan ku gadanaya ama rajnaa ku gadanaya waa run waaya ما كبدن مركز دسك الصومالي وده خبر look at مريكانك look at مينيسوتا look at أوهايو look at ميلكستا ومدة الصومالية وشاريدها وجودا بيا الصوغ اللي الدونك وده ماذا عن قربك حدنا كندا مركز جوه رئيس الصومالي وبرلمان كندا لو دورت رئيس الوزراء مريك كندا ما عنده ويتو ما عندي صومالي ناشونال داي أف سومالي وقلت هني وهم بلي أمد الصومالية من الصوتة كونسل كذا من أبلس كونسل كذا وصدق حتى طبعا قفة وما ملا بجت 1.4 بليون دولاريس مرك يقول رزق قف مدو وكونسل كاس كم من وصدق حتى طبعا قف وهاي سومالي ونقف وحكلو كل شيء ضد الألكت ده بورد أوف إديوكيشن كل حكلو كل شيء ضد سومالية مرلو ودكتين إن جبر سومالية ده أي نقود وتقف كي يقول رجع ومارت ستيت سينيتر نقطة مثلاً إسا بس كده إسا
من الصوت مر كانوا تغني إذا كنا وإذا كنا شيء إننا نور كان نكهله وحنا لو شيء جي أردده كام عدها من الصوت كلية دكته كام عدها من الصوت كلية last year وحنا الكوير هو 5000 students أو سوماليا كام عدها من الصوت كلية دكته وحنا أرجني وحيلاده هاي من الصوت وحليلاده سومالي American Police Association لباتن وكبدين دمان لو يتو قدت كنا تويتر إسك يراعة من لو يتو كيف إلسن بتويت كريني 20 police officers of Somalia يا من سويت شجعة and they are growing FBI أي هذا واحد رتاعين ركروت قريسو senior positions in Somali ركروت قريسو رادينيس واحد سوما من سويت اللي هذا هاي وحليلاده هذا Somali Bar Association لويرو أفريقيا طبعاً بهاي المركا أنا وأنت قريت وأنا سي كوريا وحجر أنا خاطرتي أمشور إذن كوريا إنها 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 ليدي ليدي هنا أي جوجا بزنس كصوماليات مريكان كردس مية تد صوماليات ومرك ودن كي مادين أن لقدا قون وأن دقن قون وأن دين تود الحين وكم يد بدون وبيمد هذانا ديت they are transforming كان عدا من الصوتة وحي درسيسا iya center norway ka jira waxay darsayaan sida soomaalida minnesota ay success ka ay gaareen ay u gaareen ayaa jaamacadood isayaan aniga iyo safiirka norway bisha october asbuuceeda labaad jaamacadaasana marti qaaday aan tageyna saad ka warhaysan minnesota dadkii ugu horeeyo degay waxay ka yimaadeen scandinavian norway iyo sweden iyo denmark iyo waxa ku yaala guriyo loo yaqaan guriyaha norway guriyaha by the way سفارة ده ضدك إسكاله قبيل إسكمالها مدحوين إسكمالها سفيرك إسكمالها مركها دات سفارة يقف يدولدي وعنادي لهيدا إنستيوشن إسك ضدك إسكاله سفارة السويدن ومر مرنا لكم ارتقاده وحلو يقانا دي سويدش هاوس بالو يقانا إن شاء الله مركي إنه سفارة دي إن إسميال يجريه له وحين غندونا نجريه سوماليدا arurtiin ama ayidinku waa u tiin ama dhashin ayaa safiir ka noqon doona qofka Soomaaliga ama waa dhimanaya ama safiirta ama waa soconaya laakiin institution iska ayaa hara oo waaro umadaha u dhisa ama hanuqdeen dalkii gudahiisa ama hanuqdeen safaaradaha marka dadka Soomaaliyeed waa dad adkaysin badan ay rikaab oo ku cilinaya waa dad hal abuur badan waa dad aqli badan waa dad dadaal badan gabar iyo wiilba ma jirto madaxa ina la midka ah meel ay gabdhahoodu ay lead gareynayaan business-yadii jaamacadihii iyo meelahaas carabaha tag anuu carabaha ka soo shaqeeyay meelaha kan Afrika tag ma jirto adkaysinka iyo dadaalka iyo hadartina indhaadeeg oo ku sheegi karta mararka qaarkood ee gabdhaha Soomaalida iyo nimanka Soomaalida ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed waa dad deeqsiya waa dad geesiya waa dad ilaa hadda daacadnimada iyo amaanada lahaan jiray inkastoo waayahan dambeeto ay dagaalka sokeeyo waxbu dadka kala haray oo ina kala haray oo wadaad iyo wadaad la'aanba amaanadii iyo runtii iyo inuu ku sii yaraanayso iyo xogaanimadii laakiin maanta message ka aan idin hayo waxa weeye oo aan u sheegno umadana u sheegno oo naga aqbaleen oo ay arkeen markaanta uu noqotay idinkuna aad ay rabto inaad noqotaan inaynu ina hadalka ku tartaan inta badan inay Soomaalidu tahay dad fiican oo inuu iska deyno calaacalka iyo hinta ah waana burburay Itoobiyaana liqaysa Kenyaana jiidaysa Yuhuud baana gaadaysa gaalana naceb Islaamkaanu maareeyo ugu fiicanahay dadkan ugu dhaareernahay dadkan ugu qurux badanahay waxaasoo dhan waxba ka jira laakiin qof idin gaadhay sidoo safiirku yiri waxaynu inagu qabsanaynaa dadnimadeedniina waa leenahay waxaa kaloo jirta soomaalidu waa dad maaragtay maxaa la yidhaahdaa xataa iyaga dhexdooda xiriirkoodu fiican yahay soomaalidu businesska across the board waa wadaagaan dahabshiil meel kastoo soomaaliya waa ka jirta hormuud meel kastoo soomaaliya waa ka jirta توفيق ملك الصومالي كجيرتا افتين ملك الصومالي كجيرتا waxaan ka baqayaa hadaan magacyada hay'adaha iyo bisnisyada qabiilooyin ka hadaan wada shitrin in qol tiraahdo anagaana la ilaaw laakiin tusaale aan soo qaadanayaa qaadka kuwa soo dhan way jiraan bisniska Soomaalidu wuu wada leeyahay
حاجة وذا وحوذا عنك يا صاحب نمذا سومالي ذو وذا ولا على وذا صاحبه هذا إنك أنتي نم جوجي ما كان بيعرض جوكتان مركب بارك عدنا مخايدة عدنا تعسدة مهارة قارانك وأنا جيو أنت وشقيين ترى تونس السودان بنشوري قف كست سومالي ذو قبضة وجيو أنت وشقي سامي شاسي جوكتي أنا سلي جوجي قبيل كست سومالي والله صاحبان أهين ولا لان أهين قرقة وده سنجري قاران كونده وحين جري ولقي قبيل اسكمانا وريسا قفت مركز سؤال اللي سوي ديو حوي وحانو هين دادك وقو في فرعون وقو الشغادة في عانا وقو أمانة بضان ميشا ميلحان جوغني وحال اللي سوي دي ورسانة سوماردو في عاني هنا محا كهال اللي سانو واي مركة سان وقو دي عاني هين دولة دهان waxaan ku gabagabeynayaa marka aybta kaliya inuu leenahay taas weey waxaanu nahay dad adkaysan badan waxaanu leenahay dad deeqsi waxaanu nahay dad geesiyaar waxaanu nahay dad ka qurux badan dad ka hal abuur badan dadka intaas oo dhan waa waxaanu awoodi weynay oo inuu ku dhacnay inaynu common good ka waxyaabaha ina ka shaqeeyo problems of governance baa ina ku dhacay waxaanu dalkeena iyo dawladnimadeena ayaynu hanan weynay oo maamul kar weyn صباحا اي تاس كود عدي و هذا وقته ما هي ام ستودنت اوف بوليتيكال ساينس مارت جوفرنس و حل خيري دوا برتي وا كشيكين كار لبا علادودا واوين بالتتماما لكن هذا وقته ما هين لكن حقيقه جرت وحا وهي ميش كليه او ان كدمن وحا وهي انينو وخي ان كدخي اما هن نقطه ميشان ان جوجنا hadda soomaalida inta joogta oo saaxiibada oo walaalaha shaaha wada cabaysa business ka isku darsan kara lacagta isku darsan kara qaraanka wada bixin kara haday dabcan in organization wada sameystaan markaas ay isku dagaalayaan dhahayaan looma dhama 4.5 maaha hadii la jecel yahay hadii la nabi yahay 4.5 qabiilkii ma joogay reebal ba ka maqan inta ka maqan ama reebalkii naftiisii ku laflafta haday rabaan isku dagaalaya dawladnimada markay noqoto madaxweyne iyo la helo ra'iisul wasaare iyo bahalkaas wixii qofka cidi reerkooda ah wixii ay madaxweynaha aduun noqdo ka yeeli lahaayeen madaxweyne kale kama yeeliyaani dhibaatoodu waxa weeye marka labada ugu muhiimsan waxa weeyaan 10 sano aan waxan ka shaqeynayay baranayay wax la yiraahdo peace building in both conflict peace building and institutional building in both conflict societies sida loo noolayo hay'adaha dawladnimo iyo nabadeynta beelaha ama bulshada ama mujtamaacyada dagaaladu ay ka dhaceen waxa jirta aragti lana tijaabiyay oo ah ummaduhu markii colaadi soo dhaxmarto waxa ugu horeeyo dhinta waxa dad waa dhinta laakiin waa laga soo kaban kara dhul waa burbura waa laga soo kaban kara waxaan laga soo kaban karin oo aysan horumar u sameyn karin oo aysan aysan meesha aysan hay'adahoodii dib ugu dhisan karin waxa weeyaan waxa dhinta trustiga iyo confidence-ga kalsoonida ay dadku isku qabaan ayaa dhinta ilaa kalsoonida iyo trustiga dadku ay isku qabaan meesha wada degan ama Soomaaliha noqdeen qol kale aan noqdeen la soo cusboonaysiina waxa iyaga ka dhaxeeya legitimacy ma heli karaan institution iski dawladnimo legitimacy-gi مهلي يعني ترستي اسكو كالسونيدي يو اس امينكي ايا waxay ka dhimanaysa waxay u dhimanaysa si horizontal ah iyo si vertical ah mujtamaacyadeena waa kala dhimanayaan oo dadkii qabiilooyin maanta waxa maqliisa qabiilaha walba qabiilaha walba qabiilaha walba qabiilaha walba u gaatamay qabiilaha walba qabiilaha elite-ki ama dadka hoggaanka u ahaana iyagiina waa iswada gaadayaan waa iswada fiisanayaan xayiri kalsooni ilaan baa jirta marka si institution iski loo hirgay oo inoo aha waxa ina mideeya oo hay'adeenii dawladnimo si aynu u dhisano waa inaynu isku kalsoonaana ama hanu aynu joogno Ohio ama aynu joogno Minnesota ama aynu joogno at the local level baan ka hadlayaa ama aynu Mareykanka wada joogno ama Soomaaliya aynu ka sheekeynay laakiin inta aynu kalsoonida ina ka baabacsan tahay oo inuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo dibtaatiga ka aragno qabiilkiisa aynaan ka arkinin qof inaga inoo shaqeynaya ama safiirka
by the way dadkaasi ina ma laha iyagu ina ma xukumaaneen wa adeegayaasheen magana saasaa adduunku u fahamsay iyaga dadkay wa adeega marka ilaa inuu aragno inay institutioniskaasi dawladnimada oo aynu iyaga marka inoo maamulayaan oo inuu nagu u dhiibanay inuu kula xisaabtano ku ilaashano inagu iska leenahay ilaa inuu saa u aragno hay'ad oo inuu legitimacy siino dawladdi oo dawlad aan khald ka dhicin umad aan khald ka dhicin ma jirto mareykanka ayaa wali perfection ka waxa la yiraahdaa in political science yani philosophy ilaa haba iska leh ma garanaysaa bani aadamku intuu nool yahay nuqsaan buu ahaanaya wuxuu sii tiigsanayaa maareeyay maxalada perfection laakin markasta waxba ka dhimaaranaya marka sida daraadeed waxaan ku gabagabeynayaa hadal Soomaaliye seen horumar u sameeyno waa inaynu negativity ka guurra inaynu negative wax kasta ka ahan inaynu markasta isku koobno waxa ina ka hadlaysan hebel waxa sa ka hadlaysan taqaalaysan waa inaynu fiirina waxa ina ka hagaysan sidii tusaalihii Soomaalida aan idin sheegay 700 baa ina ka halaabay 700 baa ina hagaagsan marka 700 ka ina hagaagsan waa inaan tilmaana inta ina ka dhiman oo ah waxa ina ka dhaxeeya iyo giving marti legitimacy to institutions ka ina ka dhaxeeyana waa inaynu ka shaqeynaa ugu dambeystii safaaradda iyo mujtamaaca idinku ka mid tihiin waxay iska kaashan karaan in aad idinku saan adaytan waxbaan idinka tilmaamayara idinka ayaa xoog noo ah ilaa hadda lacag idinka ma rabno kastoo safiirku idin sheegay inaad guryo noo dhisi kartaan Soomaalidu leedahay safaaradu leedahay laakiin hadda waxa ugu muhiimsan aad noo qaban kartaan waxa weeye inaad noqotaan muwaadiniin fiican oo Mareykanku la tixgeliyo oo cod loo dad doorta oo iyagu isku duuban ama isku kalsoon xataa xisbiyada waa kala geli kartaaniin ururo kala duwan waa lahaan kartaan laakiin waxa idinka dhaxeeya oo ummadda Soomaaliyeed sumcadeed iyo magaceeda inaad ka mid ahaataan hadday taas noqoto sida Minnesota dadka laga doorto ay noogu soo joogsadaan ayay meel kasta kuwa siyaasada laga doorto kuwa laga doorto Oregon kuwa laga doorto maxaa la yiraahdaa meel kasta sidaas ay noogu soo istaagayaan that's why mujtamaac yahuuda aad maqasheen ay ku maamulaanin ama barasho u saaraan lobby yahuuda safaaradooda ebidkeed lobby ma qaadan it doesn't need aybek iyo waxay qabaaneen iyo wax lamida dadkooda ayaa u shaqeeyayna waxa marka meesha aad naga kaalmeen kartaan idinkuna aad wax ka qabsan kartaan waxa weeye inaad ahaataan dad fiican oo iyaguna isku kalsoon is aamina maartay hay'adaha dawladnimo safaaradu ka mid tahay iyo kuwa Soomaaliya jirana aad siisaan legitimacy-ga ay mudan yihiin sida kaliya oo ilmihiina iyo ilmaha ay dhalaaneen ay mustaqbal ku yeelan karaan waxa weeye iyadoo dawladnimadii sharafti noo soo noqoto qof ahaan waa u jiri karaa laakiin haddaynaan sovereign state haddaynaan sovereignty geeni haybadeenii dawladnimada haddaynaan ahayn dad ahaan ma jirayno in the international forums waa maasantihiin inay dhageysateen waana marti qaadeen